يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك لأطعت خالقك الذي رباك يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك لأطعت خالقك الذي رباك يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكني قيمها بدنا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. برنامجك وبرنامج تضبط لا وأن سؤالك ويدنا الشيخ محمد عبد أمل حفظه الله تبارك وتعالى. برنامج كان وحيدين سوق بنقابسي منظمة الإحسان للرعاية الاجتماعية. برنامج كان سؤاله سوحات كسوها قاعدين كرتان صناديق دمسات كل جن يا إيميل كان يوصلوا لهذا هي ihsanmedia@gmail.com. برنامج كان وحديب مركله وقت طالع عن كرتان وبيج كان يوصلوا لهذا هي ihsanmedia.com .net سلف ميديا يا إحسان ميديا ويوتيوب. فدينا نعاوى وفديجي لبي لواتنات تاريخ دونا إتهامانتا سجال لباتنكي بشيكو يترنات كن أفر بقول صدق نزدبدي هجرية دا ووافقسن كودا بش سجالات لبكون لحية طبنكا ميلادية. سؤال شينا نعاوى رقم كده وسؤال سدح بقول أفرتني يسديد. وحاو سائل كان لي هي السلام عليكم شيخ محمد وقف دمرة وحلادة هي وحنا هي هويني أودي كرتيني حجسه لكن ما هيستو محرم حجك لكن ما هيستو محرم حجك إيسي قادة قوليها دتك حجك جيا إلو يقانو أجنسية حجك أيا يقول ده هي أنك كحجسينينا وواحد راعي سجماعة بدن الشيخنا سيدا اسمك حجين كرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد حجك طمرك وحكوس عروري حديث أما حديث نبي صلى الله عليه وسلم أو كم دي هي حديث كعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما. النبي صلى الله عليه وسلم لا تسافرن امرأة إلا ومعها محرم. هويني سفر إلا إنه محرم للصعود مويه. هذا الكامر كن النبي صلى الله عليه وسلم نين رجي ماشي فدي كم إذا وحولي رسول الله هو اكتتبت في غزوة كذا وكذا دولانك هبل هبل ayaan ku qornahay oo leegu qoray inaan raaco xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socota maxaan sameeyaa adigana waxaad leedahay dumarku yeesan bixin maxram la'aan aniga duulaankaasaan ku qornay xaaskiina xaj bay aadaysa nabigu wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wasallam idhab fa hujja ma'a imra'atika ka'tag oo xaaskaaga la soo xaji buu nabigu sallallahu alayhi wasallam يعني دولان كي بالغ الربا دغالكي حاسك لا سو حجي الرعب عليه. حديث كبخاري مسلم وصو صاري وحنا تلماميا اننا دمركم محرم الان حاجين كرين وانا سيدا صحابي او فهمي نبينا التقريريه صلوات ربي وسلامه عليه
isla xadiidka mid la mid ah Abdullah ibn Abbas warinayo ayaa wuxuu nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam la tahujju imra'atun illa wa ma'aha mahram haweenaysan xajinin illa inuu mahram la socdo mooyee lafdiga dambe Bazzar iyo Daraqutni iyo Tabarani baa soo saaray Abu Awaana saxiixinaya kadalika Ibn Hajar wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix diraayada saas ku leeyahay Sheekh Albani waa saxiixinaya waxay tilmaamayaan axaadiistaasi dumarku inaysan mahram la'aan xajinin waxaana sidaa u qaatay xadiidka oo madhabka ku tagay al-Imam Ahmad alayhi rahmatullah oo wuxuu yiri shuruuda xajku inuu ku waajibo haweenka shuruuda waxa kamid ah inay mahram haysato hadayna mahram haysatin ama nin haysanin ama xigta ayna haysanin mahram waa xaj ku waajibi maayo sidana waxa qaba culimo kale taabiciintii kamid yihiin fuqahaadii caanka ahaa Imam Thawri Hanafiyada Ishaq ibn Rahwiya ibn Mundhir oo kamid ah imada Shaafi'iyada daliilahan marka saasa xoog badan daliilahan marka la yiraahdo madhabkaas xoog badan laakiin madhab kale jiro ay madu qabaan Imam Malik Shaafi'i Awzaa'i iyo culimo kale oo culimadii salafka kamid ah waxay leeyihiin hadduu dariiqo aamiya dumar lagu kalsoon yahay oo si raacdan ay heli karto way soo xajin kartaa bay leeyihiin oo waxay leeyihiin xadiidkan hadda aan soo sheegnay wuxuu ka hadlayaa safarka aan waajibka ahayn safarka waajibka fariida ay soo gudanayso xadiisku ma galayay leeyihiin qolya saasi ku doodaya qorna waxay daliishanayaan oo ay leeyihiin dumarku mahram laan way soo xajin karaan Umar radiyallahu ta'ala anhu iyo Uthman ibn Affan khulafada iyaga ah ayaa dumarkii nabiga sallallahu alayhi wasallam ayagoon mahram wadanin soo xajisiyay Umar markii hore masalada waa ka istaagi jiray laakiin gadaal dambe uu ogolaaday Uthman xilligiisina way raaceen ayagoon mahram la soconin bay soo xajin jireen marka waxay leeyihiin khulafadii baa sameeyay saxaabadiina waa joogeen oo mayna diidin laguma inkirin sidaas daraadeed halkaas ay daliishanayaan المهم marka la soo ururiyo masaladu waa mas'ala khilaafiye ah bayna saxaaba iyo taabiciinta iyo wixii ka dambeeyayba sida daliil ahaan xoog badan waa inaysan mahram la'aan aysan safri karin laakiin maadaama masaladu ay khilaafiye tahay ninkii culimo ee ku qanca iyo cidii qanaacadiisa ama fikirkiisa si ku raaco ila qumanaato dib ma laha saayisha dabacadoodu saasoo saayisha la isugu khilaafsanaa wax mushkila uma leh nin walba dhan baa la xoog badan waxa ila xoog badan sida xadiista ku cad inaysan mahram la'aan dumarku aysan xajinin saas ila xoog badan laakiin hadday xajiyaan waxa la isku waafaqsan yahay xajkoodu inuu asaxayo waxa laga dooday wax weeyaan jidkan ay sii hayaan ma xaraam bay ku jiraan mise kuma jiraan taas doodu ka jirta ama laba gooroba xajku inuu asaxayo iyada hadalka ma joogo wallahu a'lam جزاك الله خيرا سؤاشينا سدح بقول أفرتني السجال السلام عليكم الله يدين حفظي أديك يا هولدين هذا مؤسسة الإحسان وعليه سائل كان محيطة هي شروط حجك حجكو شروط بوليه هاي طبعا شروط مركز اللي هذا وحيكون عيسى حجك واجب ديسة شروط هذا شروط أو كواجب شروط ده وحكم إذا إنه الروح مسلمية hadduu gaal yahay xaj laga dalbi maayo mabana xajin karaba inuu soo islaamo mooyaan shartiga labaad waa inuu aqli leeyahay hadduu majnuun yahay waalan yahay ama uu yahay nacas aan aqli ba ilaahay siinin waxba kala garanayn marka waxba ku waajibi maaya tayib waxa la mida iyaduna shartiga saddexaad inuu ruuxu qaan gaadhiyo carruurta yaryarka ah ee wali qaan gaadhin xajku waa ka asaxaya hadii la geeyo ama ay tagaan laakiin laazim kuma huwa waajib kuma shardiga afraadi al-hurriya waa inuu ruuxu xor yahay hadduu ruuxu adoon yahay ilaa uu xoroobo xajku kuma waajibo laakiin hadduu soo xajiyo tago xajku waa ka asaxaya isaga iyo ilmaha yarka ah ruuxa adoonka ilmaha yarka haday soo xajiyaan xajkii waajibka ka dhici maayo laakiin kan waa ka asaxaya
waa xaj ka asaxay laakiin koodii waajibka ahaa weli waa laga rabaa. shardiga shanaadi waa al-istitaaca, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka jidhka marka la fiiriyo waa inuu ruuxii awoodi karo inuu xajka guto. waa midda qur-aanku tilmaamayo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, yani waa in jidkii la awoodi karo waa. oo maxaa laga wadaa? ruuxu waa inuu xoolihii ku xajin lahaa haysto, wixii ku tegi lahaa, soo noqodkiisa, wuxuu biilan lahaa, dadka uu ka tegay iyo mas-uuliyaadka saaran wuxuu uga tago oo sii biishaan waa inay haystaan, xawaa'ijtiisa iyo baahidii asaasiga wax ka siyaadsan oo uu isagu kusoo danaysto muxuu ahaay uu xajkiisa kusoo guto, diyaaraddii hadda ku raaco, kusoo noqdo, kharashaadkan isaga bixiyo waa inuu heli karo. haddii dayme lagu leeyahay daymahaas markuu iska bixiyo wax ka siyaadsan waa inuu haysto. jidku waa inuu aamin yahay oo uusan dhib ka baqaynin. shuruudaha markii la helo, masaladii hadda aan soo marinno dumarka u dheer calaa madhabi axmed waa inay haweenku maxram haystaan. shuruudahaasaa loo shartiyeeya. shuruudaha markii la helo ayuu ruuxu xaj ku waajibaya. haddii shuruudaha mid ka mida maqan yahay xaj kuma waajibaya markaa. wallahu aclam. jazaaka allahu khayran. su-aasheena 350 wuxuu leeyahay saa'ilkan, assalaamu calaykum, xajkii waan gutay laakiin waxaa shaki iga galay inaan daahir ahaa iyo in kale. markaan samaynayay tawaaful wadaaca miyuu iga ansaxaya tawaafkaas? shaki wax laguma dhiso, khaasatan cibaadadu markay dhammaato ood cibaadadii ka dhex baxdo, shakiga dib ka yimaadaayo cibaadada ma saameeyo. dawaaf aad dawaaftay yaad ka shakisan tahay inaad caado qabtay iyo inaadan caado qabin, cibaadadii waaba tagtay sooma, kuma dhex jirtid hadda. cibaadadaa shakigaa ka daba yimid waxba yeeli maayo, waasay ku tagtay. waa adigoo salaaddii hadda aad tukanaysay maqribkeen ka baxay, markii salaada laga baxay kadib ood muddo ka joogtay waxaad ka shakiday, warkaalin ma 3 baad tukatay mise 2? waxa ka soo qaad male, salaada tagtay. shakigan gadaal ka yimid ma saameynay cibaadada, sidaas daraaddeed cibaadadaasi tagtay. waa midda labaadee tawaafka sagootiga ee xajka ugu dambeeya, haweenta caadada qabta lagamaba rababa, laazim kuma aha. xataa qolyaha qaba xajkaasi tawaafkaasi inuu waajib yahay ayada waa laga soo reebaa. oo xadiis khaasaa kusoo aroortay fi saxiixaynka iyo sunanka ku yimid. xadiidka cabdillahi bin abbaas baa ka midan wuxuu yidhi dadka waxaa la amray oo nebigu amray sal alla alay wasalam marka ugu dambaysa inay beydka soo maraan, kacbada inay soo maraan oo soo tawaafaan markay ambabaxayaan intaysan weli bixin. wuxuu yidhi ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, laakiin waxaa laga fududeeyey arrinka haweenta caadadu ku dhacday. yacnii haddii caadadu ay ku dhacdo intaysan dawaafu ziyaara ama dawaaful ifaada intayna samaynin, hadday caadadu ku dhacdo way sugi, kama tegi karto dawaafkaas. laakiin kan sagootiga ugu dambeeya intaynan gudanin hadday caadadu ku dhacdo way isaga tegi, xajkeediina waxba yeeli maayo. wallahu aclam. jazaaka allahu khayran. su-aasheena 351 wuxuu leeyahay saa'ilkan, assalaamu calaykum, waxaan ahay wiil da'yar ah oo jecel diintiisa inuu barto. waxaan ka imid qurbaha, markaan soo baxayay waxaa laygula dardaarmay inaan wax ka barto sheekh hebel. ma jecli inaan sheego magaciisa. waxaa laygu yidhi sheekh salafi ah, isaga unbaa ka jooga Nairobi. markaan imid halkan anigoo dhagahayga ka buuxiyey suuf si aanan uga leexan dariiqa salafka, waxaan la kulmay wax ka bedelan wixii la ii sheegay. su-aashaydu waxay tahay, yaa salafi ah yaanan ahayn jamaacaadka dacawiga ee jiraay, ma oran karaa waa ahlu bidac oo xisbiyiin ah? mushkiladaasi wiilka dhallinyarada haysata da'yar fara badan bay haysataa, keligii maaha. waa cudur haysta dhallinyaro fara badan oo jecel manhajka salafka iyo dariiqii nebiga iyo saxaabada inay fahmaan sal alla alay wasalam oy qaadaan jecel. laakiin waxay u gacangelayaan dad aan naasixiin ahayn ama iyagaba ay ku qalloocsantahy
ay feedha bidix ka gashay say dhahan ayay u gacan galayaan markaasaa waxaa la marinayaa jidaan saxsanayn inta badan dhallinyarada waxaa saa u wareeriya waa laba qolo waa qolyahan la yidhaahdo algullaat fi takfiir dadka gaalaysiintooda kuwa ku xadgudba oo ummadda waxaan iyaga ahaynba gaalaysiiyo dhiiggoodana bannaysta wadaaddag yar oo aan aqoon badan lahayn in badan iyagoo ka mid ah bay kaga xidhan yihiin culimmada nin kasta oo iyaga ka tirsanna markay tilmaamayaan waxay yidhahdaan uun sheekh hebelku hagaag waxaa kaloo dhan iska jir qolyahaasi waa qolyaha dadka gaalaysiiya waa fi'ada koobaad fi'ada labaad ee caanka ku ah inay dhallinyarada sidan u wareeriso waa nimanka la yidhahda algullaat fi tabdiic qole iyaguna qullaadaho xag jira oo yacni xadka dhaafa laakiin xadgudubkoodu wuxuu ku jiraa iyaga bidcaysiinta dad aan mudnayn masaa'il lagu tabdiiciyo kaga aragti beddelan masaa'il ijtihaadkeedu saa'iq yahay ama ta'wiil ku jiro ama bayna culamaa'i sunna mukhtalaf ah ayay iyagu dacaadadu waxay tahay inay tabdiiciyaan oo yidhahdaan hebel waa bidci hebel ka carar hebel u carar inta badanna waxay isticmaalaan qawaaciddii qiimaha badnayd ee la dhihi jiray aljarxu watacdiil cilmiga yani xadiidka caanka ku ah ee ummaddan khasiisadeeda ah qawaaciddaasay si xun u isticmaalaan wixii iyaga fi'adooda iyo kooxdooda aan ahayn oo mafaahiimtoodaas aan ku jirin iyaguna waa ka digaan waana tabdiiciyaan waa xisbiyo dayiqa waa xisbiya cidhiidhi ah waa dhowrka wiilee kugu xidhana midba meel joogo iyo dhowrka wadaadee isku fahamka ee maalmaha isla socda waxaan ahayn oo dhan way ka digayaan waxay ka carara haddaba marka qaarkood dadkay ka digayaan sunnadana waa uga aqoon badan yihiin qaar badani ku dhaqankeedana waa kaga fiican yihiin laakiin maadaama aadan ila soconin oo masaa'il mucayana aadan ila mafhuum ahayn oodan ila faham ahayn waa inaan kaa diga waa mubtadic baad waxaa cajiib ah inta badan arrinta noocaas oo kale ah marka la isticmaalayo waxaa lagu isticmaalayaa taxta shacaar alsalafiya wa muxaarabat alxisbiya xisbiyadaa lala dagaalamayaa magac salafiyaa la xambaarsan yahay xisbiye ka sii cidhiidhisan midii lala dagaalamayana waa lagu jiraa wadaad halkan joogi mid xaggaa joogi dhallinyaro waa la iska warhayaa iyagaasaa wala isu haya wixii iyaga ka baxsanna noocuu doonay ha noqdee waxaa weeye waa xugun baa la saaraya marka waxaa la yidhahdaa waa adyaqu lxisbiyaat waa tacasubka ugu fara badan iyo weliba intaasoo dheeroo taskiyatu nafs in lays taskiyeeyo oo la yidhahda annaga unbaa salafiyiin ah sida qolo aan meeshan waa dhoweed la fadhiistoo kale waa koox yar tiradooda gacmaha yani waa wax la tirin kara waa magaalada aad aragteen nairobi waxay yidhahdeen annagun baa salafiyiin war ummadan kale iyo culimmadan iyo shacabkan iyo dadweynahan maya sheekh annagun baa salafiyiin ka ah meesha marka waa wax sidaasoo kale qolyahaasina inta badan dhallinyarada way wareeriyaan waxay i xusuusinaysaa hadda ka hor baa waxaan dhegaystay cajal wadaad soomaaliyeed baa duubay wadaadka ingiriisku jooga dhallinyaro mar dhow soo islaamtay oo aan soomaali ahayn ayaa kanada su'aala ka soo weydiinaya telefoon baa tabcan lagu weydiinaya markaase waxay weydiinayaan soomaali ma aha waa dad caddaana waa dad kaloo soo islaamay laakiin fikirkaa la geliyey markaasaa waxay leeyihiin sheekh ingiriis bay ku weydiinayaan sheekh waxaan ku weydiinaynaa culimmada soomaaliyeed yaa salafiyiinka ah oon cilmiga ka qaadanna dhowr wadaadoo midna waqooyi joogo midna koonfur joogo midna meela yuu u sheegsheegay hebel iyo hebel iyo hebel ka qaata xaggay joogaan ma taqaana kanaday joogaan markaasay su-aal weydiin waxay yidhahdeen sheekh shariif ka war shariif cabdinuur
markaasuu wuxuu yidhi kaasi xisbiyadu taageeraaye muxuu ahaay waxba ha ka qaadanina. waxaan la yaabay ninkaasi markuu ugu yaryahay waa nin 70 jir ah. waxaa aad iga yaabiyey wiilashan yararkee soo islaamay een wadaad Soomaaliyeedba garanayn ee afka loo geliyey ee Canada jooga meesha ay joogaan inuu yidhaahdo war wax barto oo culimada idinla joogta ka faa'iideysto oo qaabka iyo qaabka wax u barto oo quraanka ka bilaabo oo bal horta inaad wax fahantaan isku daya maslaxadoodii halkaas ay markaasuu wuxuu u kala tasniifinayaa culimada Soomaaliyeed uu leeyahay hebel la ka taga hebel la u taga. barnaamijka noocaas oo kale marka waa barnaamij runtii midka labaad ee dhalinyarada wareeriyo waxaan leeyahay dhalinyarada su'aasha qaybteeda hore wax barta nin alla ninkaad ka faa'iideysan kartaan oo manhajkaas guud aan ka baxsanayna wax ka barta khaanad mucayyana ayaan la idin gashanin wadaad intuu khaanad mucayyana ku gashado hebel la ka carar hebel la ku carar inuu ku yiraahdo ha ka yeeli wax fahan oo cilmiga qaado laana markuu isagu jeebka ku gashado oo meel kugu ogaado oo hebelna wala si hebel la ku xidhan hebel la jeclow hebelna nac hebelna ka carar bimaana wax way aniga maskaxdayda ku shaqeeyo waa waxaan la aqbali karin haddaad wax yaraan idiin diro waa akhrin lahaa hadalka sheekha laakiin xogaa waqtigan diidanahay in ugu dheeraado Sheekh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah ayaa qoliyaha noocaas wax laga weydiiyay waliba magaca salafiyada yaani xambaarsan xisbiyada ciriiriga ana u isticmaalay dadka ayaga khilaafsan masaa'il ijtihaadiya ku khilaafsanna tabdiicinay kana digay qoliyahaas uu ka hadlay in manhajkoodu khaldan yahay dariiqii salafkana ay khilaafsan yihiin ayuu ka hadlay hadal aad u qiimo badan buu halka ku qoray u laabta hadad rabtaan wuxuu ku qoray kitaabkiisa la yiraahdo liqa'atul babil maftuh اللقاء السابع والخمسون لقاء كنتن يتضباد سؤال النمبر كيدو وحويام كن صدح بقول يلواتن يلوا واخرين لها النص كشيخ لكن هو وقت كان يسامحين marka qoliyahaasi iyo qoliyaha takfiiriyiinta ee dadka iyagana waxaan iyaga ahayn badiinta ka saarayo laynay labada qoloba dariiqa waa garab marsan inta badan dhalinyarada waxa wareeriya waa labada qolob su'aasha qaybteeda koobaad waa qaybtaas qaybta labaad waxa ama shatriga labaad ee jamaacadka dacwiga ee dacwada ku dhex jira ma la tabdiicin kara maxay sayeen jawaabteedu waxa weeye darajo hal darajo ma wada hal xugumna lama wada siin karo qaarba qaarka kala sunnada uga dhow qaarba usuulu ahli bid'ah yaani manahijtooda ay kamid tahay qaarba inta ka sokeeyay waxay u baahan tahay marka manhajkooda in la fiiriyo in la isugu yimaado amal oo la iskaashado oo nidaam la sameeyo amal dacwi ah xaraan ma ah way banaanta meelaha qaar koodna waajib bay noqon laakiin kooxdani nidaam kale ee iskaashanaysa ee dacwada wadaay manhajkoodu muxuu yahay waa inuu yahay manhajkii usuushii ahlu sunnaha kutubtooda ku taalay qodobka labaad weeyaane hadday badan yihiin waa inay midoobaan oo qaybsanaantan ay meesha ka saaraan qodobka saddexaad weeye waa in iskaashiga iyaga ka dhaxeeya ayna ku salaynin mas'alatul walaa wal baraa jacaylka iyo nacaybku waa inuu ku salaysan yahay meeshii shariicadu ku salaysay iimaanka iyo taqwada iyo taacada iyo waa inuu ku salaysan ee aadan ku salaynin kooxdaadan aad iskaashanaysaan waa inaadan ku salaynin tacassubka waa in meesha laga saaro tacassubku ama sheekhu tacassub ama koox dacwi u tacassub ama qabiil u tacassub ama dal u tacassub ama dan u tacassub tacassub meeshu galaba waa mamquut shariicadu waa diiday marka hadii arrimahaasi meesha laga saaro amalka in la isugu yimaado la tandiimsado la isku yaani wax weey la isu kaashado dhib male
wax mushkila amale laakiin culimadu waxay ku talinayaan tacadudka iyo qaybsanaantoodana waa la diidan yahay mas'alada tacassubkana waa la diidan yahay in haddii nidaam islaamiya meesha ka dhisay ama dawladii ka dhisan tahayna dad ka horjeedo oo ku kacsan inaysan ahayn oo masaalixda wax ka qabanaya inay yihiin dawaabid noocaas oo kale culimadu u dhigayaan si wad soo wado mas'aladu waa mas'ala khilaafiya bayna culamaa'i sunnah oo maanta jooga mas'ala ijtihaadiya waa ciddii kugu khilaafto oo jamaacaadkaasi radiso dhammaantood israacisana cid uu kaga dayduu leeyahay ciddii wax ka soo reebto oo asal ahaanteeda bannayso oo dawaabid u dejisana cid uu kaga dayduu leeyahay mas'aladu waa mas'ala ijtihaadiya ijtihaadkeeduna waa saa'iq sideedaa in lagu daayay ku fiican tahay wallahu aclam jazaaka allahu khayran su-aasheenna 352 wuxuu saa'ilkan leeyahay assalaamu calaykum waxaan rabay inaan ogaado axkaamta uu leeyahay qof ka xajinaya ama xajka loo yaqaan xajulbadelka xajulbadelka waxaan u fahmay ruux ka xajinaya haddaad ruux ka xajinayso keliya xajka ruuxa isaga lafihiisa ka xajinaya oo isagu xajinaya iyo ruux kale ka xajinaya acmaashu waa isku mid keliya waxay ku kala bedelan yihiin markaad xidhanayso oo aad xajka umrada aad xidhanayso cid kalena aad ka xajinayso ama ka umraynayso markaad xidhanayso waa inaad u niyooto ciddii aad ka xajinayso ama ka umraynayso oo aad tiraahdo markaad ku dhawaaqayso muxuu ahaay xidhashada waa inaad tiraahdo labbayka can fulaan labbayka allahumma xajjan can muxamed oo kale can faarax can abi can jaddi can maryam can faatima waa markaad xidhanayso labbayka can fulaan niyadana waa inaad u niyooto inaad isaga ka xajinayso halkaas waa qodobka labaadi waxa weeye acmaasha markaad gudanayso xajkii cumradeed ku dhex jirto waa inaad u ducayso adiguna waa ducaysan karta keligii meehe marmarna adigu ducayso marna isaga u ducee intaa waxaan ahayn acmaashu waa acmaashi xarmashada marka laga tago dawaafkii sacyigii acmaashii xajka intii dadku samaynayay ubaad samaynaysa laakiin intaa farqigu waa un inta wallahu aclam jazaaka allahu khayran su-aasheenna 353 wuxuu leeyahay saa'ilkan waxaan ku daba tukaday imaam qunuuda salaada subax baan ku daba tukadaa anigana waxaan aaminsanahay qunuudka salaada subax lagu gaaryeelay inuu yahay bidco sidaa darteed aamiin ma dhaho gacmahana ma taago wax dhib ah miyaa soo gaaraya salaadayda masalada ku saabsan qunuudka salaada fajarka waa masale khilaafiya oo culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim isku khilaafsanaayeen waxaa qabay salaada subax in la qunuudo oo aan laga tegin qunuudka salaada subax alimaamu shaafici calayh raxmatullah wuxuuna u daliishaday xadiid daciifa xadiidka uu leeyahay saxaabigu maa zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya nebigu salaada fajar inuu qunuudayo kama zuulin oo ma daynin ilaa uu adduunka dhaafay xadiidku waa daciif sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo abu jacfar alraazi oo saduuqun sayi'u lxifdi ah ma sugna xadiidku laakiin mas'aladu waa mas'alo dabeecaddeedu ay tahay markii la isku khilaafo khilaafkeedu uu saa'iq yahay masaa'isha noocaasoo kale madaahibta fiqiga u dhaxayn jirta culimmadii madaahibta fiqiga dhex taalle isku khilaafsanaayeenna imaamkaaga ku tujinaya hadduu kugu khilaafsan yahay ama aad ku khilaafsantaha waad ku raaci ka goosan maysi salaada kuna khilaafi maysi waad ku raacaysaa xataa mas'alada adugu qabba inaysan saxsanayn soo ma laakiin maadaama ay mas'ala khilaafiyada fuqahadii ay u dhaxaysay khilaafkeedu
ama xadiis daciif ay ku salaysan tahay ama ma ahe faham xadiis baa iyo nas baa la isku khilaafay masaa'isha noocaas oo kale dabeecadoodu waxay tahay a'immada waa lagu raacaa a'immada waa lagu raacaa sidaa waxaa dhahaya hadaad u baahan tihiin a'immada qabta in salaada fajarka qunuudkeedu uusan saxsanayn ayaa qabta in imaamka lagu raaco ibn al-qayyim alayhi rahmatullah kitaabkiisa zaadul ma'aadka mas'alada uu ku soo qaaday waxa isaguna ka hadlay sheekh ibn uthaymin alayhi rahmatullah kitaabkiisa sharh al-40 ka markuu sharxay saasan filaya in aanad ka warka akhri asaguna waa soo qaado wuxuu leeyahay imaamka waa la raaci waa la qunuudi inay sidaa taana waxa ku tusay masaa'isha noocaas salafku saasay ula dhaqmi jireen wayasacuna fiha ma wasi'ahu wixii salafka u waasac noqdayba annagana noo waasac masaa'ishi iyagoo isku khilaafsan ay isku raaci jireen oo dib ka taagneen annaguna dib ka kicin meeyna waa isku raacayna masaa'ishi ayna khilaaf in la geliyo ogolaan jirin ma ogolaaneen in khilaaf la geliyo hada huwa manhaj salaf hada huwa manhaj salaf sidaas daraaddeed dib male kuwa kale oo kaba sii daran baa jiri kara taa waxa la isla ogol yahay salaadu qunuud haddaadan qunuudinba inaysan burayn waa la isla ogol yahay laakiin kuwa ka daran baa jira haddii nin shaafici ah adigoo xambali ah ama qababa hilibka geelu inuu weysada jabiyo ayaa nin shaafici oo qaba inuusan hilibku geelu weysada jabinin ayaa intuu agtaada hilib ku cunay hilib geel buu ka dhirg kadibna salaadii buu ku galiyay waa imaam mana weysaysanin maxaad samaynay adiga maxaa ictiqaadsan tahay hilibka geeluna weysada jabiyo sooma ninkan waxaad leedahay weysadii waa ka jabtay isaguna wuxuu qabaa weysadii ma jabin salaadii buu ku galiyay ma ka goosane way la tuko mid baaba qaba dumarka haddii la taabto weysadu waa jabaysa masaa'isha la isku khilaafsanaa waa ilaa saxaabadii waa isku khilaafsanaa inta dumar aayar uu masaxay oo uu taabtay oo salaadii ku galiyay aduna waxaad qabtaa salaad waa jabaysa ma ka goosane ma ha ka goosane masaa'ishani waa masaa'il dabeecadoodu noocaata sidaas daraadeed imaamkaagu hadduu qunuudayo la qunuud la aaminso salaadaadu dhibi gaari maayo sidaasayna ahaan jir manhajkii salafka ridwaanu calayhim masaa'isha noocaas oo kale wallahu aclam جزاك الله خيرا خير الجزاء سؤاشنا سدح بقول كنتني أفر وحوله سائلكا السلام عليكم وحن آذي عمره حاسكي جنا وحا يشوكتا سعودية انت أنا المكا آدم بان كل حذي حاسكي كدبنا وحا ماشا كدعي محان سمية وعمره ذي ذو أيكو أنسيحي كرتا maxaad ka doontay marka hore ba adigu islaalaad inta ka maqnay adoon umraysan inaad ku hormarto inaad wax halaysaad ku tala gashay marka hore masaladaasi waxa weeyaan طبعا marka uu reerka u tagay oo xarmay sida ka muuqato oo miiqaadkii waa soo dhaafay haday sidaas too isagoo miiqaadkii soo dhaafo soo xarmaday intuu islaantii ku leexday aduu barakeeyay umradiisu waa fasaadaysa umradii way burtay laana wala isla ogol yahay umrada iyo xajka galmadu way burisaa طيب habure maxaa laazim ku ah jumhuurtu waxay qabaan iyo culimada badankood umrada fasaaday wadi ka dhaxbixi maayo soo umradii ma burin ayadoo burtay hadana waa inuu dhameystiro waay waa timul hajja wal umra haysata horay u soco dawaafkii keen sacigii laymo timaa xiraama gaabso umradii horta laymo ha joojini amal bursan oo adiga la sameeyay miyaad aragtay salaad burto hadana la sii wadahay xajkii umrada la khaasa leeyahay waa qodobka labaad waxa laazim ku ah umrada inuu soo qaleeyo soo qodob labaad ma qodob saddexaad weeye fidya laga rabaa waa inuu neef qalo sidaas ay culimadu qabaan zaahiriyada marka laga reebo daahiriyadu waxay leeyihiin xadayba fasaadayba
كسي سعن مايه وكدح بحيا وين عمره كلا راسد لكن عمره برته الله سي وطو جماهير العلم ساسقه marka umrada dhamaystiro qalla laga rabaa kadibna fiidiyana waa laga rabaa intaas oo isku daraya waa sida ahkaamta xajka buray oo kale ayay siiyaan culimada badankood wallahu a'lam jazakallahu khayran su'aashina 355 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu alaykum waxa jira in aan qaraabanahay uu yaawiya marka uu igu xanaaqo wuxuu leeyahay xoolahayga isii marka uu caadiga yahayna wuxuu dhahayaa waa cafis qofka noocaas oo kale ah ma ku dhigi kara waxba iguma lihid ruuxu hadduu wax bixiyo ama sadaqaysto ama hadiyad bixiyo ciddii ugu talagalayna ay ka guddoonto gacantiisa ay gasho kii bixinaya hadday gacantiisa ka wareegto kii la siinayna gacantiisa ay ku wareegto qabdi uu dhaco ama xoolo uu ku lahaa iyo dayn uu ku lahaa buu ka tanaasulo wuxuu yidhi waan kuu cafiyey waa sadaqa markaa xaaladda iyada ah ma bannaana ciddii wax la baxday in ay ku noqoto wixii ay la baxday wixii marba hadduu kaa wareegay milkiyadaada waa ka wareegay awoodaad ku soo xeshatana ma lihid waa wax kaa tegay waa kuma noqon karta nabigeenu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam laysa lana mathalu saw يا حمان تصالح ملهن العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيه روح وحو بحي ديب ugu noqday wuxuu la mid yahay sida ay mantagay oo mantagiisi dib u cunay oo kale yaani waa mutasaalix xun waa sidaas daraadeed ruuxaas xaq uma leh hadaabad shaygan bixisay daba orodkiyo daba dabayska iska daa yaan kala noqday iyo baashi mid labaadi wax weeye sadaqa hadaad baxsato ama dad wax u asaamaxdo uga tanaasusho inaad wixii ku dhibto ama ku galladaysato waa dambi weyn sadaqadaadina way burinaysaaba suuratul baqara ilaahay soo kuma dhin la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha sadaqadiina ha ku burinina dadkii aad siiseen sadaqada inaad dhibtaan iyo inaad ku galladaysataan oo ku sheegataan sadaqadiina ha ku burinina xadiidka nabigana waxa ku soo arooray sallallahu alayhi wasallam dadka ilaahay uusan u naxariisanayn oo uusan fiirinayn oo cadaabka loogu talagalay waxa kamida al-mannaan ruuxa dadka wuxuu bixiyay ku galladaysta marka ruuxaasi waa khaldan yahay dhaqankaasina dhaqan fiican ma shayga uu bixiyay gacantiisa ka baxayna isagu ma laha kumana noqon karo wallahu a'lam جزاك الله خيرا سؤاشنا 356 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu alaykum waxaan mas'uul ka ahay hay'ad khayri ah waxaan hayaa lacag dhan $10,000 oo la igu dhiibay inaan ku biilo ilmo agoon ah hal sano hadii aan 5,000 ka qaato lacagtaas ganacsi gashado oo aan ka faa'iido lacagtina aan soo celiyo xilligii loo baahnaa wax dhib ah miyaa ku jira hadaad khasaartana يا سومدا arag dad far badan oo qaarkood wadaaday yihiin ama xoolo lagu amaanaysto ama shirkado hayaan xoolihii buu isleeyahay wax yar jaaniskan ka yara faa'iideyso jaaniska soo qaacayda saray waxooga ka dhufso markaasuu raas maalkii tagay riwaayadkiisa soo gacmaha kala taagahayo yaale qaaran halay ururiyada ku hay marka hadaad faa'iidan ka raadinaya tiri dad ku khasaartana soo wax iman karama almuhim masaladu inta la gaarin ba xoolaha agoonta dadka gacanta ku hay iyo xoolaha caamka ee masaalixda caamka loogu talagalay iyo xoolaha amaanada isagu uusan lahayn lagu amaanaysto xoolahaasi kuma tasarrufi karo ganacsina ma gashan karo mana isticmaali karo duruuf haysata kuma isticmaali karo khaasatan haday xoolo agoon waa ka sii daran laana waxa weeye
haddaad ku ganacsato ood faa'iido ka hesho iyaga u hay oo ganacsi u geli oo u rogrog oo u siyaadi oo wax uga soo saar oo u xifdi baa lagu yidhi xoolihii aad saa u haysay baad intaad maslaxadii agoonta ka leexisaa dantaada u leexisay waxaad gelaysaa إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا أقوم تحولي هذه حق درات كو استعماشي كو قناعستي واحد كيه شيء وحاران إناد قناعسي قلشتنا وحاضر وضنها قادوا قناعس لأن الروح أقوم تحوله هذا مسؤول ككأه وحلي هذا التصرف في مال اليتيم منوط بالمصلحة وإن أدوحي إيجا دانتودي مصلحة دودو كوشيرتو أد حولهاسي كما مشو وحي إيجا دانتودا أين كوشيرين ماي أدوكو مدنيسان كرتيب طيب أديك صوما قرآن كاشيغي واحد حق كل هذا حولها حقات كل هذا وحوي من كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف هذا تاينين وحيستو تاجر وحولك وقفلان هذا هيستو أدوكو أدلي هنا حولهان أقوانت ككافتون وإلهي درتي أقوهي وإلهي درتي أقو الشقيه وحبها كراسني هذا فقير باهنتو وحكا لآذن هيسنين سيواناك سنكوعن بالين وركا وناقاسي أما أجورك قادو يوم الشهر dadka adigoo kale shaqada qabta waxay ka qaataan shaqooyinka noocaas oo kale ama sida culimada qaar kood leeyihiin xoolaha aad u haysid ugu shaqeynayso hadii aad ganacsi ku wado rogrogayso dadka xoolo ayna lahayn ku shaqeeya waxay ka qaataan aba baasanti han noqdo ama mushahar noqdo ujraha noqotay ka qaado culimada qaar waxay leeyihiin warmaya biilkiisa waxa ugu yare uu biilan kara ka qaato adiga wax way meelahaas inaad wax ka raadsan mooyeen waa hadaad faqiir tahay waa laakiin agoonta xoolahooda si kale loogu dhawaan karayo mas'aladaasi waxaan ogahay dadka jamciyadaha iyo hay'aadka iyo agoonta xoolahooda gacanta ku haya qaar badan oo kamida way ku ibtilaysan yihiin masaajid baa la soo qaadaya xoolo masjidley baa la soo qaadaya nin baa baxsaday wadaadkii soo qaaday Sacuudi ka soo qaaday wuxuu leeyahay dhar baan sii gashanayaa oo markaan xagga tagana xaggan ka gudahaya ama halkan uu gacanta ku haya wuxuu leeyahay xoolihii waan hayaaye waxoogaa baan gashanayaa kadibna sanad kadib baa masaajidka dhisay waa xaraan laakiin dad badan baa ku ibtilaysan oo oga wallahu a'lam su'aasheena 357 waxa uu saa'ilkan leeyahay سائلة وحيلة السلام عليكم شيخ قبل مسلمة قورمي إسقل عين كرتا إسقل عين كرتا بمعنى قورمي حول إسكو فرن كرتا وخلع من كذي قبي مرنا يسقى فري وعن ربينو إسكا فري مرنا يدي بان ربينو إني كبح ضربت oo reernimadii iyo wada joogidii iyo dhaqaalkii bayna diyaar u ahayn markayna isagu markuu sarrabin waxa la siiyay xaq ah inuu furi karo laakiin ayadu hadayna rabin oo la noolaan karin mas'alada loo isticmaalo khuluc baa la dhahaa waana mas'alada Soomaalidu ay tiraahdo dalqada iibsiga ay dhahaan marka goormay haweentu sidaas sameyn kartaa way su'aasha jawaabtu waxa weeye قرآن كريم كعبة مسألة سكتمت في سورة البقرة الله تبارك وتعالى وحيري فإن خفتم ألا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به هذا كب قدان لوضع إسقباي إلى إله حدود دي سي السهدمه سإلال ويان ويستاجين ويان هذا كب قدان كركود الدنب ما أهانين وحي أسكفرته يعني هدي ودا نولان كري waayaan oo dib uun meeshii ka yimaado inay madaxeeda furato isaguna ka qaato sidaana ay isku siidayaan
الله وحده تبارك وتعالى دب iyo dambi ka soo gaari maayo xadiidka nabiga sallallahu alayhi wasallam fi sahih al-bukhari wa ghayrihi ayaa si cadeynay masaladaas oo ninkii la dhigi jiray Thabit ibn Qays xaaskiisa xadiidka ibn Abbas baa warinay ayaa nabiga u timi sallallahu alayhi wasallam Thabit ibn Qays saxaabiga leeyahay xaaskiisa waxay tiri ya rasuulka ilaahay ow Thabit ibn Qays ma a'tibu alayhi fi khuluqin wala din ninkayga Thabit ibn Qays aniga ku ceebin maayo waxna kaga sheegi maayo dhanka akhlaaqdiisa iyo diintiisa akhlaaq ahaan wax ka sheegi maayo diin ahaan nina wax ka sheegaya ma walakinni akrahu al-kufra fi al-islam bayt laakiin waxaan kahanaya anoo islaamka ku jiro muslimad ah hadana inaan gaaloobo yani waxay leedahay ninka waan nacay waana kahanaya lama joogi karo ma garat anoo muslimad oo diintii ku jira hadana ninkan dartii inaan khatar diinteed u gashaan ka yaabaya ma la noolaan karo laakiin hada diintiisaas diin ahaan wax kaga sheegi ma akhlaaq ahaan wax kaga sheegi maayo laakiin ma rabo waan ka haday nabigu wuxuu ku sallallahu alayhi wasallam ataruddina alayhi hadiqatahu beertii uu ku siiyay ee meherka ku siiyay ma wuxuu leeysa waxay tiri ha waa celinay nabigu wuxuu ku sallallahu alayhi wasallam war gabadha beerta ka qaado wa talliqha tatliqa hal dalqadna kufur buu nabigu sallallahu alayhi wasallam beertana ka cesho sidii buu yeelay oo beertiisii waa soo ceshay gabadhiina waa sii daayay xadiidkaasina waa sii caday riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan xadiidka markuu nabigu ku yiri sallallahu alayhi wasallam beertiisii ma u celinaysa waxay tiri wa ziyaada beertii iska dhaafay hatta waxbaan ugu darayaa bay tiri wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam amma ziyaada fala siyaadada maya siyaadada u kaariye intuu ku siiyay ma u celinaysa haabit ma warba ka joogtaas war beerta qaado gabadha sii daabaleey sidaasay masaladu marka ku timid khuluca marka haweentu waxay khulcan kartaa ama ay codsan kartaa in la furo kadibna ay xuquuqdeedii ka tanaasuli kartaa oo ku iibsan kartaa dalqadeeda waa markay ninka la noolaan kari weydo marka baas baa haysta ninka inay la noolaan kari weydo waxa dhici karta inay keenayso xuquuqdeedii bay ka weyday ama xuquuqdii gogasha ama xuquuqdii masruufka ama intiiba way ku haysataaye marashiyo masruufba way ku haysataaye laakiin way dhibsatay oo way nacday qalbigeeda ka soo booday ya jinkeyga la col abay soo istaagtay say Soomaalidu yiraahdaan ma barraba oo waliga xidhnow maalale sidee wada yaan ragga Soomaalidu ay yiraahdaan madaxa ku furto adduunka meeshaad aagdaw adigu meersanta mana ku sii deynay war sidaas suurtagal ma waxoogaga qaado gabadha iska siidaa haddaad yeeli weydo Soomaa marka maxkamad baa jirto adoo indhahaagu shan yihiin baa la fasaqi ma jirto wax la yiraahdo islaan aan i rabin baa ii xandibnaanaysa warkaasi rag Soomaaliyeed oo war soconaya ma nabigu sallallahu alayhi wasallam sii daabud khuluca marka sidaas ku yimaada asbaabtaas ku yimaada waxa keenana waa taraadi waa uquudda labada dhinacba inay raali isaga yihiin la rabo Sooma ilaa waxba la isdhaafsanaya Sooma waa inuu isaguna ku qanco ayaduna ay ku qanacdo طيب khilaaf baa ka jira meherkii wax ka siyaasan ma codsan kara amsala khilaafi laana riwaayada sugnaanteeda haddaan sheegaynay baa khilaaf ka jira wa calayha baa marka khilaaf ka jira wax ka siyaasan ma dalban kara sida hadda ragguba sameeyaan baada waxa iska noqotayba ganacsiga iska noqotay oo rag baaba islaan dagan intay raadsadaan oo dibadaha ka timid oo ayar xarig ay ku taagaan xarig la dhigaan baa waxoogaa markay meesheedii ku noqotay rafaado warda iimaan kartid mana ku iimaan kare maxaan sameeynaa idoo waxoogaa soo dir waxoogagiisa markuu ka daadsado mid kale hadana raadina ragga baaba meesha ka aflaxayba oo xoolaba halka ka raadin marka masaladaasi waa sida
midse inaad ogaataan waa laga maarmaan oo xugum inaan ku daro muhiim ay tahay haweenta aad qabtee xaaskaaga hadday khulcato oo xuquuqteedu ka tanaasushay ama xoolo ay ku siisay haddaad ku furto oo furitaanka aad dhaafsato haweentaasi khiyaar aad ku soo ceshato malihid ya xaaskaaga caadi hadday furto intay ciddad haddaad furto soo ciddada intay ku jirto rajactu ma dhigi karto waan soo ceshaday kuma diidi karto wa bucuulatuhunna xaqu biraddihinna meesha taal laakiin haddii aad xoolo ku furtay adeer waxbaad kala gadateen ya waxbaad kala gadateen rajactu ku soo noqon mayso dalqa baa'ina way tagtay maantana haddaad ku wardido rajactu socon mayso waa guur cusub hadday ku rabto doonid ehelkeedii weydiiso lagu guuriyo kala madax bannaanaatay marka halka ayaan laydinku sirin rag fara badan baa halkaa boqol looga tilaabsaday oo markay damceen inay wax soo ceshadaan xoolahana qaato soo ceshado la yiraahdo raalli wallahu a'lam جزاك الله خيرا سؤاشينا 358 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu calaykum sheekhow telefoonka ma la isku mehrin karaa jawaabtu waxa weeye maya telefoonka meher kuma dhici karo laana meherka iyo guurku wuxuu u baahan yahay markhaatiyo goob joogayaal markhaati abuu u baahan yahay telefoonkan la isku dhageysanayo adiga sawd umaad ka markhaati kacdood joogtay dadka ismeersanaya iyo hawsha meesha ka dhacaysay hebel iyo hebel bay ahaayeen iyo waan arkahay miyaad arkis waxaan in la arkaa la rabaa markhaati baa la rabaa saas daraadeed cuquuda markhaatigu uu rukni yahay ama sharti yahay telefoonku ma asaxaya saas weeyaan laakiin waxa lagu sameyn karaa telefoonka wax la yiraahdo tawkiil wakaalasho laana wakaalashadu uma baahna markhaatigu sharti uma aha wilaayadii in lagu soo wareejiyo telefoon way suroobi kartaa laakiin in telefoonka la isku meeriyo dhageyso ma lagula joogaa codka furo gabadhii hebla ahayd waan ku meheriyay qabiltu anna waan ka aqbalay markhaatiyadiina waa ina maqlayaan socon mayso sooma laakiin in la isku wakaasho la yiraahdo war gabadhii hebla ahayd wilaayadeedii waan kugu wareejiyay guuri tawkiilka noocaasi waa sax laakiin meherku telefoonku ma dhici karo wallahu a'lam jazakallahu khayran su'aasheena 359 wuxuu leeyahay saa'ilkan waxaan rabaa inaan iibsado dukaan waxa la igu xidhay inaan bixiyo furo macna lacag furo ah inaan bixiyo sheekhana ma bannaan yahay lacagtaas furaha lagu magacaabay furaha ama goodwill-ka waxay dhahaan mas'alo hore waagi hore jirtay ma aha xilli dambe timid mutaakhiriinta way ka hadleen badankoodna way banaynayaan culimada mucaasiriinta badankoodna iyaguna way banaynayaan waxayna gelinayaan wax la yiraahdo baab la yiraahdo bay'u al-manaafi' dukaankan lafihiisa ma iibsanaysid oo cidii iska lahayd baale milkiyadiisa ma iibsanin laakiin manfaacadiisa aad gadatay manaaficda mujarrada in la gadan karana waa madhabul jumhuur حتى حنفيدو قبطة بيع المنافع إنه صنبنانين مسألة ويوافقسين متأخرين توض هل كازي مسألة وصل كوحي ساوي بنانتها مركا لكن شروط بيكون بنانتها علماء الشيغان مجموع الفقه الإسلامي علماء الشيغان شروطها وحا كم ده ماشا إيادا وإنه فراها إنه حلوك لإيبسدو لكالقاتو وإنه كتشرتو كو قضب كلا بعد وحوي عدة فراها قادنيس الدكان كفراها كقادنيس وإنه يهي ننكي لها دكان كملكيديس أما ملك إبسدي أو وقتي وحول لابين ملكيله منته الدكان لكن واد إبسطو فرات كلام بحذي agreement tigi heshiiskii aad ku iibsatayna waqti ba ku laaban kaasina waa si iibsan kara maxaa meesha ka baxaya hadaadan milkiila ahayn agreement rasmiyana aadan haysan ama uu ka dhamaaday waqtigii ma iibsan kartid laana waxa meesha taala bima taakulu maal akhiika walaalka xoolihiisa maxaad ku qaadatay
waxaad iibsanaysa ma balihidba marka ma waa inaad milkiilihii tahay ama ruux kiraystay oo furo laga qaatay oo manfacada milkiyey waqtigii uu milkiga lahaa ee heshiiskuna wax u laaban yahay waa inaad tahay qodobka kale ee laga maarmaanka waxa weeye furahan dadka laga qaadanayo waa inuu saameeyo kirada oo aynan isku mid noqonin dukaanka aan furo laga qaadanin kiradiisa iyo dukaanka furo laga qaatay kiradiisu waa inaysan isku mid noqonin waana sida hadda mutacaamalka sooma soo sida hadda dukaamada lagu dhaqmo ma dukaanka aan furo laga qaadanin 40 kun baa lagaaga kireynaa kaba soo qaad midka furaha laga qaatayna waxa laga yaabaa 15 kun lagaaga kireey soo wax jira ma war soo saa uma jirto anuu suuq leeyahay laakiin xogtan haya marka waa inuu lacagtii laga qaaday waa inay kirada saameyn ku yeelato qodobka xigaay wax weeyaan ruuxaasi manfacada laga iibsaday dukaanka laga iibsaday inta waqtigiisii wax u laaban yihiin waa inaan lagu dulgadanin isagiina mar kale aan laga iibin xaq looma laha 10 sano adiga iibsatay lacagna waad iga qaadatay 10 sano intay jiraan mar labaad intaad igu soo laba kaclayso 5 kun ku soo dari ma dhigi kartid soo ma garan inaad cid kale keentood iga dulgataana ma suroobi karto laana manfacadan anaa gatay ilaa waqtigu ii dhamaanay halkaana xeer jaja badan baa ka jiro nimankan iyagana suuqleyda يعني guryaha lagu ganacsado iska leh xeer qabta ma jiro qaar badan oo kamid ah isaga jooga muddo markay ka soo wareegtaba dadka waxay leeyihiin ama ka baxa ama 10 kun oo dollar isku soo dara warday waqti baa noo laaban oo ma adeer laba mid sameey haduu doono dabuuba gelin buu gubi wax laga kala xarro kadibna dib uu dhisan bafuryaal cusub u qaadana waxa soo dhan waa dulmi iyo xaq darro shuruuda hadii la helo furuhu waa banaay meel la yaqaano galay marka hadii shuruuda la waayo waa aklu amwaalin naas bil baatil waa dadka xoolahoodii xaq darro lagu xunay wallahu a'lam jazakallahu khayran su'aashina 360 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu alaykum hajarul aswadka asalkiisi hore mashanada laga keenay naam hajarul aswadka asalkiisu jannadu ka yimid sida waxa sheegaya xadiis ay soo saareen Ahmad iyo Tirmidina uu leeyahay xadiis xasan oo sahih Sheikh Albanina sahiihinayo oo nabigu sallallahu alayhi wasallam nazala al-hajar al-aswad min al-janna wa huwa ashad bayadan min al-laban fasawadathu khataaya bani adam dhagaxa madow wuxuu ka soo degay asalkiisu jannadu ka soo degay asaga oo caanaha ka cad يعني دلالي oo caanaha ba ka cad ayuu jannada ka yimid bini aadamka dambiyadiisii baa madoobeeyay dadkii uu gacanta u marinayeen ila gacantana aad marinaysaan uu dambi waxbay xambaarsantahay Sooma dunuubtaana waa lagu daadiyaa markaad gacanta mariso oo dunuubtii waa laga daadinaysaa xadiis kale tilmaamaysa marka dunuubtii bini aadamka madoobeeyay laakiin asalkiisu waa cadda jannaduna ka yimid waa xadiis nabi sallallahu alayhi wasallam wallahu a'lam su'aashana ugu dambaysa barnaamijkeena caawa waa su'aasha 361 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu alaykum kobahayga ma ka dhigan karaa sutro intaan bacgaliyo xadiidka sunan abu daawud ku yaala min xadiis abi hurayra wuxuu tilmaamayaa ruuxu markuu tukanayo kabaha meesha uu dhigayo wuxuu nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam midkiin marka uu tukanayo fala yad'ana alayhi an yaminihi wala an yasarihi fatakuna an yamini ghayrihi ruuxu markuu tukanayo kabihiisa yuusan dhanka midig iska dhigin bidixdana yuusan iska dhigin hadii dhanka bidix laga jiro oo ruux kale midigtiisa ay noqonayso marka halka yuusan dhigin إلا ألا يكون عن يسار أحد إلا إنه صندنك بيدحدا عدينا كاحجين مويه ومركا وادغان كرتا
والنبي صلى الله عليه وسلم وليضعهما بين رجليه لبدي سلوغود دخدودا هدغتو النبي صلى الله عليه وسلم ميدغتا هدغين bidixdana hadii laga xigo kabaha iska dhigin laakiin lugahaaga dhexdooda dhigo xadiidka nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiidkaasi Abu Daawud baa soo saaray Sheekh Albaani wuxuu leeyahay xadiid xasan kabaha booskoodu halka way marka horay ma iska dhigi karaa oo ma ka dhigan karaa sutro yani ruux markuu tukanayo waxa sunna ah in uu aduusan marka imaamku xidhnayn inuu shay is hor dhigo ama darbi isku aadiyo ama shay hortiisa dhigto sida dadka hormaraya ay shayga gadaashiisa u maraan ama amir nabiga amray sallallahu alayhi wasallam marka shaygii aan is hor dhigahay kabaha ma ka dhigan karaa waa xadiidka daahirkiisa sida ka muuqata sutra ma aha kabuhu la ismana hor dhigay ama dhexda la dhigtaa ama bidix baa la iska dhigaa laakiin baad ahli ilmi baa waxay leeyihiin dib male bay qaar kood leeyihiin xadiidku labada meelood buu sheegay qaar culimada kamid waxaan arkaa waxay leeyihiin dib male laakiin sida xadiiska laga fahmayo horay haday furan tahay xagga hore iska dhig waa dhiila nabiga sallallahu alayhi wasallam marka kabuhu sutraha ka dhigan hay soo dhigin allahumma haday ku jiraan mesela sanduuq iyo wax ku jiraan oo mesela sanadiiqda iyagoo kabaha loogu talagalay dadka ka horeeyo kale ee la dhex gelinayo kuwaas oo kale dhimale laana markaasi kabihii sutra kuma ah waxa sutra ku ah yani sanduuqa sutra ku ah balkan ay ku jiraan baa sanduuq sutra ku ah masaladaasi marka xadiidka mafhuumkiisa baan tilmaamayaa oo ka fahmaynaa in aan la is hor dhigin oo labada meelood mid kamid la dhigo wallahu a'lam bis-sawaab sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sallam inta dumar aayar uu masaxay oo uu taabtay oo salaadii ku galiyay aduna waxaad qabtaa salaad waa jabaysa ma ka goosane ma yaha ka goosane masaa'ishani waa masaa'il dabeecadoodu noocaad sidaas daraadeed imaamkaagu hadduu qunuudayo la qunuud la aaminso salaadaadu dhibi gaari maayo sidaasayna ahaan jir manhajkii salafka ridwaanu alayhi masaa'isha noocaas oo kale wallahu a'lam جزاك الله خيرا خير الجزاء سؤاشنا سدح بقول كنتني أفر وحوله سائلكا السلام عليكم وحن آذي عمره حاسكي جنا وحا يشوكتا سعودية انت أنا المكان بان كل حذي حاسكي كدبنا وحا ما شكر دعي محان سمية وعمره ذي ذو يكون سحي كرتا ما حد كدون تمرك هربا دي قول السلالات انت كم مقرن أظن عمره سنين تكون مرت inaad wax hallaysaad ku tala gashay marka hore masaladaasi waxa weeyaan طبعا marka uu reerka u tagay uu xarmay sida ka muuqato oo miiqaadkii waa soo dhaafay haday sidaas too isagoo miiqaadkii soo dhaafo soo xarmaday intuu islaantii ku leexday aduu barakeeyay umradiisu waa fasaadaysa umradii way burtay laana wala isla ogol yahay umrada iyo xajka galmadu way burisaa طيب habure maxaa laazim ku ah jumhuurtu waxay qabaan iyo culimada badankood umrada fasaaday wadi ka dhaxbixi maayo soo umradii ma burin ayadoo burtay hadana waa inuu dhameystiro waay wa timul hajja wal umra haysata horay u soco dawaafkii keen sacigii la imo timaa xiraama gaabso umradii horta la imo ha joojini amal bursan oo adiga la sameeyay miyaad aragtay salaad burto hadana la sii wadahay xajkii umrada la khaas leeyahay waa qodobka labaad waxa laazim ku ah umrada inuu soo qaleeyo soo qodob labaad ma qodob saddexaad weeye fidya laga rabaa waa inuu neef qalo sidaasay culimadu qabaan zaahiriyada marka laga reebo daahiriyadu waxay leeyihiin xadayba fasaadayba ku sii socon maaye uu ka dhaxbaxaya waa inuu umro kala raadsado laakiin umro burtay la sii wato jamaahiir wal cilmi saasi qaba marka umrada dhameystiro qalla laga rabaa kadibna fidyana waa laga rabaa
intaasuu isku daraya waa sida axkaamta xajka buray oo kale ayay siiyaan culimmada badankood wallahu aclam جزاك الله خيرا سؤاشينا 355 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu calaykum waxaa jira in aan qaraabanahay uu caawiya marka uu igu xanaaqo wuxuu leeyahay xoolahayga isii marka uu caadiga yahayna wuxuu dhahayaa waa cafis qofka noocaas oo kale ah ma ku dhihi kara waxba iguma lihid ruuxu hadduu wax bixiyo ama sadaqaysto ama hadiyad bixiyo ciddii ugu talagalayna ay ka guddoonto gacantiisa ay gasho kii bixinaya hadday gacantiisa ka wareegto kii la siinayana gacantiisa ay ku wareegto qabdi uu dhaco ama xoolo uu ku lahaa iyo dayn uu ku lahaa buu ka tanaasulo wuxuu yidhi waan kuu cafiyey waa sadaqo markaa xaaladda iyada ah ma bannaana ciddii wax la baxday in ay ku noqoto wixii ay la baxday wixii marba hadduu kaa wareegay milkiyadaada waa ka wareegay awoodaad ku soo xeshatana ma lihid waa wax kaa tegay waa kuma noqon kartid nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam laysa lana mathalu saw yaa xumaan tusaalaheed ma lihin alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi ruuxa wuxuu bixiyey dib ugu noqdaay wuxuu la mid yahay sida ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale yacni waa tusaale xun waay sidaas daraaddeed ruuxaas xaq uma leh haddaabaad shaygan bixisay daba orodkiiyo dabadabaysiga iska daa ee aan kaala noqday iyo baashii midda labaadii wax weeye sadaqa haddaad baxsato ama dad wax u asaamaxdo ood uga tanaasusho inaad wixii ku dhibto ama ku galladaysato waa dembi weyn sadaqadaadiina wayba burinaysaaba suuratulbaqara ilaahay soo kuma dhihin laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa sadaqadiinna ha ku burinina dadkii aad siiseen sadaqada inaad dhibtaan iyo inaad ku galladaysataan ood ku sheegsheegataan sadaqadiinna ha ku burinina xadiidka nabigana waxaa ku soo arooray sal alla alay wasalam dadka ilaahay uusan u naxariisanayn uusan fiirinayn oo cadaabka loogu talagalay waxaa ka mid a almannaan ruuxa dadka wuxuu bixiyey ku galladaysta marka ruuxaasi waa khaldan yahay dhaqankaasina dhaqan fiican ma aha shayga uu bixiyey gacantiisa ka baxayna isagu ma laha kumana noqon karo wallahu aclam جزاك الله خيرا سؤاشينا 356 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu calaykum waxaan mas'uul ka ahay hay'ad khayri ah waxaan hayaa lacag dhan $10,000 oo la igu dhiibay inaan ku biilo ilmo agoon ah hal sano haddii aan $5,000 ka qaato lacagtaas ganacsi gashado oo aan ka faa'iido lacagtina aan soo celiyo xilligii loo baahnaa wax dhib ah miyaa ku jira haddaad khasaartana soomaalida arag dad fara badanoo qaarkood wadaadda yihiinoo ama xoole lagu ammaanaysto ama shirkaday hayaan xoolihii buu isleeyahay wax yar jaaniskan ka yara faa'iidayso jaaniska soo qac ka yara saray waxoogaa ka dhufso markaasuu raasa maalkii tagaya berri baad arkaysaa isagoo gacmaha kale taagahayo yaale qaaran halay ururiyada ku hay marka haddaad faa'iidan ka raadinayaa tidhi haddaad ku khasaartana soo wax imaan kara ma almuhim masaladu intaaba la gaadhinba xoolaha agoonta dadka gacanta ku hay iyo xoolaha caamka ee masaalixda caamka loogu talagalay iyo xoolaha ammaanada isagu uusan lahayn lagu ammaanaysto xoolahaasi kuma tasarrufi karo ganacsina ma gashan karo mana isticmaali karo duruuf haysata kuma isticmaali karo khaasatan hadday xoolo agoon yihiin waa ka sii daran yihiin laanna waxa weeye haddaad ku ganacsato ood faa'iido ka hesho iyaga u hay oo ganacsi u geli oo u rogrog oo u siyaadi oo wax uga soo saar oo u xifdi baa lagu yidhi
xoolihii aad saa u haysay baad intaad maslaxadii agoonta ka leexisaa dantaada u leexisay waxaad gelaysaa ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira agoonta xoolaheedii xaqdaraad ku isticmaashay ku ganacsatay waxaad ka heshay waa xaaraan inaad ganacsi gelisana waxaad oo danahaaga adugu ganacso lianna ruuxa agoonta xoolahooda mas-uulka ka ah waxaa la yidhaahdaa التصرف في مال اليتيم منوط بالمصلحة وإن أدوحي إيجا دانتودي مصلحة دودو كجرتو aad xoolahaasi ku maamusho wixii iyaga dantooda ayna ku jirin may adigu kuma danaysan kartid tayib adiga Soomaa quraanka sheegay waxaad xaq ku leedahay xoolahan xaqaad ku leedahay waxa weeye man kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf haddaad tahay nin waxaysto taajiro xoolo kugu filan aad haysato adigu aad leedahayna xoolahan agoonta ka kaaftoon oo ilaahay dartii ugu hay oo ilaahay dartii ugu shaqee oo waxba ha ka raadsan haddaad faqiir baahanto wax kale aadan haysaninna si wanaagsan ku cunbaa la yidhi markaa wanaagaasi ama ujuuro ka qaado iyo mushahaar dadka adigoo kaloo shaqada qabta waxay ka qaataan shaqooyinka noocaas oo kale ah ama sida culimada qaarkood leeyihiin xoolaha aad u hayseed ugu shaqaynayso haddii aad ganacsi ku wadood rogrogayso dadka xoolo ayna lahayn ku shaqeeya waxay ka qaataan ama baasanti ha noqdo ama mushahaar ha noqdo ujra ha noqotee ka qaado culimada qaarkood waxay leeyihiin warmaya biilkiisa waxa ugu yare uu biilan karo ha ka qaato adiga wax way meelahaas inaad wax ka raadsan mooyeen waa haddaad faqiir tahay waa laakiin agoonta xoolahooda si kale looguma dhawaan karayo mas'aladaasi waxaan ogahay dadka jamciyadaha iyo hay-aadka iyo agoonta xoolahooda gacanta ku haya qaar badan oo kamida way ku ibtilaysan yihiin masaajid baa la soo qaadayaa xoolo masjidleeya baa la soo qaadayaa nin baa baxsaday wadaadkii soo qaaday ee sacuudi ka soo qaaday wuxuu leeyahay dhar baan sii gashanahayaa oo markaan xagga tagana xaggan ka gudahaya ama halkanuba gacanta ku haya wuxuu leeyahay xoolihii waan hayaaye waxoogaa baan gashanayaa kadibna sanad kadib baa masaajidka dhisaya waa xaaraan laakiin dad badan baa ku ibtilaysan oo oga wallahu a'lam يا من عصيت الله يوما غافلا فنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك لأطعت خالقك الذي رباك يا من عصيت الله يوما غافلا فنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك لأطعت خالقك الذي رباك يا من عصيت الله يوما غافلا فنسيت أن الله قد أعطاك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كيني قيمها بدنا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون برنامج هو برنامج تضبط لا وأن سؤالكم ويدنا شيخ محمد عبد أمر حفظه الله تبارك وتعالى برنامج كان وحيدين سوق قابسي منظمة الإحسان للرعاية الاجتماعية برنامج كان سؤاله سوحد كسو هجاجين كرتان صناديق ذا مسايتك كل جن يا إيميل كان بيوصلوا لهذا إحسانmedia@gmail.com
barnaamijkan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpage-ka ay mu'asasadu leedahay ihsanmedia.com iyo .net, salaf media iyo ihsan media oo YouTube ah. fadhigeenan caawa waa fadhigii 22aad, taariikhduna ay tahay maanta 29 bishii 11aad 1437 hijriyada oo waafaqsan 1 bisha 9aad 2016 miilaadiga. su-aasheenan caawa raqamkeedu waa su-aasha 348. waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekh maxamed. waa qof dumar ah, waxay leedahay waxaan ahay haweeney awoodi karta inay xajiso laakiin ma haysto maxram xajka iisii qaada. qolyaha dadka xajka geeya ee loo yaqaano ajinsiyada xajka ayaa igu dhahay annaga ku xajisiinayna oo waxaad raacaysaa jamaaco badan ee sheekhana sidaas ma ku xajin karaa? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، حجك تمرك وحاكس أروري حديث أما حديث نبي صلى الله عليه وسلم أو كم دي هي حديث كعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما. النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسافرن امرأة إلا ومعها محرم. هويني يسن صفر إلا إنه محرم للصعود مويه. هذا الكامر كن النبي صلى الله عليه وسلم نين رجي ماشي فدي كم إذا وحولي رسول الله يو اكتتبت في غزوة كذا وكذا دولانك هبل هبل ayaan ku qornahay oo leegu qoray inaan raaco. xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socota. maxaan sameeyaa? adigana waxaad leedahay dumarku yaysan bixin maxram la'aan. aniga duulaankaasaan ku qornay, xaaskiina xaj bay aadaysa. nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: idhab faxujja maca imra'atika. kactag oo xaaskaaga la soo xaji buu nabigu sal alla alay wasalam. يعني دولان كي بالغ ريبay dagaalkii xaaska la soo xajiyo raac bale. xadiidka Bukhari Muslim oo soo saaray wuxuuna tilmaamayaa inayna dumarku maxram la'aan xajin karin, waana sida saxaabigu u fahmay nabiguna taqriiriyay salawaatu rabbi wasalaamu alayh. isla xadiidka mid lamid Abdullah ibn Abbas warinayo ayaa wuxuu nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam: la tahujju imra'atun illa wa ma'aha mahram. haweenayaysan xajinin ilaa inuu maxram la socdo mooye. lafdiga dambe Bazaar iyo Daaraqutni iyo Tabarani baa soo saaray, Abu Awaana saxiixinaya, kadalika Ibn Hajar wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, diraayada saas ku leeyahay, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. waxay tilmaamayaan axaadiistaasi dumarku inaysan maxram la'aan xajinayn. waxaana sidaa u qaatay xadiidka oo madhabka ku tagay الإمام أحمد عليه رحمة الله. ووحو يدي شروطة حجكو إنو كواجب هوينك شروطة وحاكم إذا إني محرم هيستو. هذين محرم هيستين أما نين هيسنين أما حكتا أين هيسنين محرموها حج كواجب ما يو. سيدانا وحاقب علماء كلا تابعين تي كمديهين فقه دي عنكاها الإمام الثوري حنفية إسحاق بن الراهوية ابن المنذر وكمدا إمام الشافعية. دليل ahaan marka saas xoog badan. دليل ahaan marka la yiraahdo madhabkaas xoog badan. laakiin madhab kale jiro ay madu qabaan Imam Malik, Shafi'i, Awzaa'i iyo culimo kale oo culimadii salafka kamida waxay leeyihiin hadduu dariiqo aamiya dumar lagu kalsoon yahay oo si raacdan ay heli karto way soo xajin kartaa bay leeyihiin. oo waxay leeyihiin xadiidkan hadda aan soo sheegnay wuxuu ka hadlayaa safarka aan waajibka ahayn. safarka waajibka ee fariida ay soo gudanayso xadiisku ma galayay leeyahay. qolya saasi ku doodayaan. qorna waxay daliishanayaan oo leeyihiin dumarku maxram laan way soo xajin karaan. Umar radiyallahu ta'ala anhu iyo Uthman ibn Affan khulafada iyaga ayaa dumarkii nabiga sallallahu alayhi wasallam ayagoon maxram wadanin soo xajisiyay.
cumar markii hore masalada waa ka istaagi jiray laakiin gadaal dambe wuu ogolaaday cuthmaan xilligiisiina way raaceen ayagoo maxram la soconni bay soo xajin jireen marka waxay leeyihiin khulafadii baa sameeyey saxaabadiina waa joogeen oo mayna diidin laguma inkirin sidaas daraaddeed halkaasay daliishanayaan almuhim marka la soo ururiyo masaladu waa masale khilaafiye ah bayna asaxaaba iyo taabiciinta iyo wixii ka dambeeyeyba sida daliil ahaan xoog badan waa inaysan maxram la'aan aysan safri karin laakiin maadaama masaladu ay khilaafiye tahay ninkii culimo ee ku qanca iyo ciddii qanaacadiisa ama fikirkiisaasi ku raaco la qumanaato dhib ma laha masaa'isha dabeecadoodu saas wey masaa'isha saa laysugu khilaafsanaa wax mushkila uma leh nin walba dhan baa la xoog badan waxaase ila xoog badan sida xadiista ku cad inaysan maxram la'aan dumarku aysan xajinin saasa ila xoog badan laakiin hadday xajiyaan waxaa la isku waafaqsan yahay xajkooda inuu asaxayo waxa laga doodaya waxa weeyaan jidkan ay sii hayaan ma xaaraan bay ku jiraan mise kuma jiraan taasaa doodu ka jirta ama laba gooroba xajkooda inuu asaxayo iyada hadalka ma joogo wallahu aclam jazaaka allahu khayran su-aasheena 349 السلام عليكم الله يدين حفظي أديك يا هولودين هذا مؤسسة الإحسان وعليه سائل كان محيطة هي شروط حجك حجكو شروط بوليه هاي طبعا شروط مركا اللي هذا وحيكون عيسى حجك واجبين ديسا شروط هذا شروط أو كواجب شروط واحد كم إذا إنه الروح مسلمية هدو قال يا هاي حج laga dalbi maayo mabana xajin karaba inuu soo islaamo mooyaan shartiga labaad waa inuu aqli leeyahay haduu majnuun yahay waalan yahay ama uu yahay nacas aan aqli ba ilaahay siinin waxba kala garanaynin marka waxba ku waajibi maaya tayib waxa lamida iyaduna shartiga saddexaad inuu ruuxu qaan gaadhiyo carruurta yaryarka ah ee wali qaan gaadhin xajku waa ka asaxaya hadii la geeyo ama ay tagaan laakiin laazim kuma huwa waajib kuma shardiga afraadi al-hurriya waa inuu ruuxu xor yahay haduu ruuxu adoon yahay ilaa uu xoroobo xajku kuma waajibo laakiin haduu soo xajiyo tago xajku waa ka asaxaya isaga iyo ilmaha yarka ah ruuxa adoonka ilmaha yarka haday soo xajiyaan xajkii waajibka ka dhici maayo laakiin kan waa ka asaxaya waa xajka asaxaya laakiin koodii waajibka ah wali waa laga rabaa shartiga shanaadi waa al-istitaa'a dhanka dhaqaalaha iyo dhanka jirka marka la fiiriyo waa inuu ruuxii awoodi karo inuu xajka guto waa midda quraanku tilmaamayo walillahi 'ala an-nasi hajjul bayti man istataa'a ilayhi sabiilan yani waa in jidkii la awoodi karo ومع لغا ودا روح waa inuu xoolihi ku xajin la haysto wixii ku tagi laha soo noqodkiisa wuxuu biilan laha dadka uu ka tagay mas'uuliyadka saar wuxuu uga tago oo si biishaan waa inay haystaan xawaajtiisa iyo baahidii asaasiga wax ka siyaadsan oo uu isagu ku soo danaysto muxuu ahaay xajkiisa su-aasheena 357 waxa uu saa'ilkan leeyahay سائلة وحيلة السلام عليكم شيخ قبل مسلمات ده قرمي إسقل عين كرتا إسقل عين كرتا بمعنى قرمي حول إسقف فرن كرتا وخلع من كذي قبي مرنا يسقى فري وعن ربينو إسكفري مرنا يدي بان ربينو إني كبح ضربت oo reernimadii iyo wada joogidii iyo dhaqaalkii bayna diyaar u ahayn markayna isagu markuu sarrabin waxa la siiyay xaq ah inuu furi karo laakiin ayadu hadayna rabin oo la noolaan karin mas'alada loo isticmaalo khuluc baa la dhahaa waana mas'alada Soomaalidu ay tiraahdo dalqada iibsiga ay dhahaan marka goormay haweentu sidaas sameyn kartaa way su'aasha jawaabtu waxa weeye quraanka kariimka abay masaladaasi ku timid fi suurati al-baqara Allah tabaaraka wa ta'ala wuxuu yiri
fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih haddaad ka baqdaan labada isqabaay inay ilaahay xuduuddiisiiyo sohdimihiisa ilaalin waayaan oy istaajin waayaan haddaad ka baqdaan korkooda dembi ma ahaanin wixii ay isku furato yacni hadday wada noolaan kari waayaan oo dhib uun meeshii ka yimaado inay madaxeeda furato isaguna ka qaato sidaana ay isku sii daayaan alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala dhib iyo dembi ka soo gaadhi maayo xadiidka nabiga sal alla alay slam fi saxiix albukhaari wahayrihi ayaa sii caddaynaya masaladaasoo ninkii la dhihi jiray haabit ibnu qays xaaskiisii xadiidka ibnu cabbaas baa warinaya ayaa nabiga u timi sal alla alay wasalam haabit ibnu qays saxaabiga la yidhahdo xaaskiisii waxay tidhi yaa rasuulka ilaahayow haabit ibnu qays maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diin ninkayga haabit ibnu qays aniga ku ceebin maayo waxna kaga sheegi maayo dhanka akhlaaqdiisa iyo diintiisa akhlaaq ahaanna wax ka sheegi maayo diin ahaanna ninaan wax ka sheegaya maaha walaakinii akrahu lkufra fi lislaam bay tiri laakiin waxaan kahanayaa anoo islaamka ku jiroo muslimad ah haddana inaan gaaloobo yacni waxay leedahay ninka waa nacay waana kahanayaa lama joogi karo ma garat anoo muslimad oo diintii ku jira haddana ninkan dartii inaan khatar diintayda u gashaan ka yaabaya ma la noolaan karo laakiin hadda diintiisaas diin ahaanna wax kaga sheegi maayo akhlaaq ahaanna wax kaga sheegi maayo laakiin ma rabo waan ka haday nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam ataruddiina calayhi xadiiqatahu beertii uu ku siiyey ee meherka kuu siiyey ma u celinaysaa waxay tidhi haa waa celinaya nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam war gabadha beerta ka qaado wa talliqha tatliiqa hal dalqadna ku fur buu nabigu yidhi sal alay wasalam beertana ka cesho sidii buu yeelay oo beertiisii waa soo ceshaday gabadhiina waa sii daayay xadiidkaasina waa sii caddeeyey riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan xadiidka markuu nabigu ku yidhi sal alay wasalam naa beertiisii ma u celinaysaa waxay tidhi wa ziyaada beertii iska dhaafay xataa waxbaan ugu darayaa bay tidhi wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam ama ziyaada falaa siyaadada maya siyaadada u kaadaya intuu ku siiyey ma u celinaysaa haabay tidhi ma war baa kay jooga taas war beerta qaadoo gabadha sii daa baa la yidhi sidaasay masaladu marka ku timid khuluca marka haweentu waxay khulcan kartaa ama ay codsan kartaa in la furo kadibna ay xuquuqdeedii ka tanaasuli kartaa oo ku iibsan kartaa dalqadeeda waa markay ninka la noolaan kari weydo marka baas baa haysta ninka inay la noolaan kari weydo waxaa dhici karta inay keenayso xuquuqdeedii bay ka weyday ama xuquuqdii gogasha ama xuquuqdii masruufka ama intiiba way ku haysataaye marashiyo masruufba way ku haysataaye laakiin way dhibsatayoo way nacday qalbigeedaa ka soo booday yaa jinkaygaa la col abay soo istaagtay siday soomaalidu yidhaahdaan maba rababa oo weliga xidhnow maa la leeyahay siday yani ragga soomaalidu ay yidhaahdaan madaxaha ku furto adduunka meeshaad aagdaba adigu mehersanta mana ku sii daynaya war sidaasi suurtagal ma ah waxoogaaga qaadoo gabadha iska sii daa haddaad yeeli weydo soo maaha markaa maxkamad baa jirto adoo indhahaagu shan yihiin baa la fasaqi ma jirta wax la yidhaahdo islaan aan i rabin baa ii xanibnaanaysa warkaasi rag soomaaliyeedoo war soconaya maaha nebigu sal alay wasalam sii daa buuri khuluca marka sidaasuu ku yimaadaa asbaabtaasuu ku yimaadaa waxa keenana waa taraadi waay waa cuquudda labada dhinacba inay raalli isaga yihiin la rabo sooma ilan waxbaa la isdhaafsanayaa sooma waa inuu isaguna ku qanco ayaduna ay ku qancado ayib khilaaf baa ka jira meherkii wax ka siyaadsan ma codsan kara waa masale khilaafiya laanna riwaayadaas sugnaanteeda haddaan sheegaynay baa khilaaf ka jira wa calayha baa marka khilaafku ka jira wax ka siyaadsan ma dalban karaa sida hadda ragguba sameeyaanba hadda waxay iska noqotayba ganacsi bay iska noqotay oo rag baaba islaan dagan intay raadsadaan
oo dibadaha ka timi oo aayar xadhig ay ku taagaan xadhig la dhiga baa waxoogaa markay meesheedii ku noqotay rafaado warda iimana iimaan kartid mana kuu iimaan kare maxaan samaynaa cidda waxoogaa soo dir waxoogaagiisa markuu ka daadsado mid kaluu haddana raadina ragga baaba meeshaa ka aflaxayba oo xoolaba halkaa ka raadiya marka masaladaasi waa sida midse inaad ogaataan waa laga maarmaano waa xugum inaan ku daro muhiim ay tahay haweenta aad qabtee xaaskaaga hadday khulcato oo xuquuqteedu ka tanaasushay ama xoolo ay ku siisay haddaad ku furto oo furitaanka aad dhaafsato haweentaasi khiyaar aad ku soo ceshato malihid xaaskaaga caadi hadday furto haddaad furto soo ciddada intay ku jirto rajactu ma dhihi karto waan soo ceshaday kuma diidi karto wa bucuulatuhunna xaqu biraddihinna meesha taal laakiin haddii aad xoolo ku furtay adeer waxbaad kala gadateen waxbaad kala gadateen rajactu ku soo noqon mayso dalqa baa'ina way tagtay maantana haddaad ku wardido rajactu socon mayso waa guur cusub hadday ku rabto doonid ehelkeedii weydiiso lagu guuriyo kala madax bannaanaatay marka halkaa ayaan laydinku sirin rag fara badan baa halkaa bohol looga tilaabsaday oo markay damceen inay wax soo ceshadaan xoolahana qaato soona ceshado la yidhahday raalli wallahu aclam jazaaka allahu khayran su-aashiina 358 wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu calaykum sheekhow telefoonka ma laysku mehrin karaa jawaabtu waxa weeye maya telefoonka meher kuma dhici karo laanna meherka iyo guurku wuxuu u baahan yahay markhaatiyo goobjoogayaal markhaati abuu u baahan yahay telefoonkan la isku dhagaysanayo adiga sawd umbaad ka markhaati kacdood joogtay dadka ismehersanaya iyo hawsha meesha ka dhaxaysay hebel iyo hebel bay ahaayeen iyo waan arkahay miyaad arkis waxaan in la arkaa la rabaa berri markhaati baa la rabaa saas daraaddeed cuquudda markhaatigu uu rukni yahay ama sharti yahay telefoonkuma asaxaya saas way macnaha laakiin waxaa lagu samayn karaa telefoonka wax la yidhaahdo tawkiil wakaalasho leanna wakaalashadu uma baahna markhaatigu sharti uma aha wilaayadii in lagu soo wareejiyo telefoon way suroobi kartaa laakiin in telefoonka la isku meeriyo idhagayso ma lagula joogaa codka furo gabadhii hebla ahayd waan kuu meheriyey qabiiltu anna waan kaa aqbalay markhaatiyadiina waa ina maqlayaan socon mayso sooma laakiin in la isku wakaasho la yidhaha war gabadhaydii hebla ahayd wilaayadeedii waan kugu wareejiyey guuri tawkiilka noocaasi waa sax laakiin meherku telefoon kuma dhici karo wallahu aclam jazaaka allahu khayran su-aasheena 359 wuxuu leeyahay saa'ilkan waxaan rabaa inaan iibsado dukaan waxaa laygu xidhay inaan bixiyo furo macnaa lacag furo ah inaan bixiyo sheekhana ma bannaan yahay lacagtaas furaha lagu magacaabay furaha ama goodwill-ka waxay dhahaan mas'alo hore waagii hore jirtay ma aha xilli dambay timid mutaakhiriinta way ka hadleen badankoodna way bannaynayaan culimmada mucaasiriinta badankoodna iyaguna way bannaynayaan waxayna gelinayaan wax la yidhaahdo baab la yidhaahdo baycu almanaafic dukaankan lafihiisa ma iibsanaysid oo ciddii iska lahayd baa leh milkiyadiisa maada iibsanin laakiin manfacadiisaad gadatay manaaficdoo mujarada in la gadan karana waa madhabuljumhuur xataa xanafiyadoo qabta bayculmanaafic inuusan bannaanayn mas'aladan way waafaqsan yihiin mutaakhiriintooda halkaasay masaladu salka ku haysaa way bannaan tahay marka laakiin shuruud bay ku bannaan tahay culimmadu sheegaan majmuuc alfiqh alislaami culimmadu say sheegeen shuruudda waxaa ka mid ah meesha ay ku soo guto diyaaraddii hadda ku raaco ku soo noqdo kharashaadkan isaga bixiyo waa inuu heli karo haddii dayme lagu leeyahay daymahaas markuu iska bixiyo wax ka siyaadsan waa inuu haysto jidku waa inuu aamin yahay oo uusan dhib ka baqaynin shuruudaha markii la helo masaladii hadda aan soo marino dumarka u dheer calaa madhabi axmed waa inay haweenku maxram haystaan shuruudahaasaa loo shartiyeeya shuruudaha markii la helo ayuu ruuxu xaj ku waajibaya
haddii shuruudaha mid ka mida maqan yahay xaj kuma waajibaya markaa wallahu aclam جزاك الله خيرا سؤاشينا سدح بقولي كنتن وحلي سائلكن السلام عليكم حجكي وان قتي لكن وحا شكي قلي إن ظاهر أهايو إن كلا مركان سميني طواف الوداعة ميو إيقا أنسحي طواف كاس shaki wax laguma dhiso khaasatan cibaadadu markay dhammaato oo cibaadadii ka dhex baxdo shakiga dib ka yimaada cibaadada ma saameeyo dawaaf aad dawaaftay yaad ka shakisantahay inaad caado qabtay inaadan caado qabin cibaadadii waaba tagtay sooma kuma dhex jirtid hadda cibaadada shakiga ka daba yimid waxba yeeli maayo waasay ku tagtay waa adigoo salaadii hadda aad tukanaysay maqribkeen ka baxay markii salaada laga baxay kadib oo muddo ka joogtay waxaad ka shakiday warkaale ma saddex baa tukatay mise labo waxa ka soo qaad male salaada tagtay shakigan gadaal ka yimid ma saameynay cibaadada sidaas daraadeed cibaadadaasi tagtay waa mid labaadee tawaafka sagootiga ee xajka ugu dambeeya haweenta caadada qabta lagama barraba laazim kuma ah hatta qoliyaha qaba xajkaasi inuu tawaafkaasi inuu waajib yahay ayada waa laga soo reebaa oo xadiis khaas ah ku soo arortay fi saxiixaynka iyo sunanka ku yimid xadiidka Abdullah ibn Abbas baa kamid ah wuxuu yiri dadka waxa la amray oo nabigu amray sallallahu alayhi wasallam marka ugu dambeysay inay beedka soo maraan kacbada inay soo maraan oo soo tawaafaan markay anbabaxayaan intaysan wali bixin wuxuu yiri illa annahu khuffifa 'an al-mar'ati al-ha'id laakiin waxa laga fududeeyay arrinka haweenta caadadu ku dhacday yani hadii caadadu ay ku dhacdo intaysan dawaafu ziyara ama dawaafu al-ifada intayna sameeynin hadii caadadu ku dhacdo way sugi kama tagi karto dawaafkaas laakiin kan sagootiga ugu dambeeya intaynan gudanin hadii caadadu ku dhacdo way isaga tagi xajkeediina waxba yeeli maayo wallahu a'lam جزاك الله خيرا سؤاشينا سدح بقول كنتن يكو وحوله سائلكن السلام عليكم وحانا هاي ويل داير او جعل دينتي سينو برتو وحان كايميد قربها مركان سو بخاي waxa la igula dardaarmay inaan wax ka barto sheekh hebel ma jecli inaan sheego magaciisa waxa la igu yiri sheekh salafi ah isaga baa ka jooga Nairobi markaan imid halkan anigoo dhagahayga ka buuxiyay suuf si aanan uga leexan dariiqa salafka waxaan la kulmay wax ka bedelan wixii la ii sheegay su'aasheedu waxay tahay yaa salafi ah yaanan ahayn jamaacadka dacwiga ee jiraay ma oran karaa waa ahlu bid'a oo xisbiyiin ah mushkiladaasi wiilka dhalinyarada haysta daayir far badan bay haysataa keligii ma waa cudur haysta dhalinyaro far badan oo jecel manhajka salafka iyo dariiqii nabiga iyo saxaabada inay fahmaan sallallahu alayhi wasallam ay qaadaan jecel laakiin waxay u gacan galayaan dad aan naasixiin ahayn ama iyagaba ay ku qaloocsantay ay feedha bidix ka gashay sayda ay u gacan galayaan markaas waxa la marinayaa jidaan saxsanayn inta badan dhalinyarada waxa saa u wareeriyay waa laba qolo waa qolyahan la yiraahdo al-ghullaat fi takfir dadka gaalaysiintooda kuwa ku xadgudba oo ummadda waxaan iyaga ahayn ba gaalaysiyo dhiigoodana banaysta wadaadad yar oo aan aqoon badan lahayn in badan iyaga kamid ah bay kaga xidhan yihiin culimada nin kasto ayaga ka tirsanna markay tilmaamayaan waxay yiraahdaan uu sheekh hebel ku hagaag waxa kale oo iska jir qoliyahaasi waa qoliyaha dadka gaalaysiyo waa fi'ada koobaad fi'ada labaad ee caanka ku ayna dhalinyarada sidan u wareeriso waa nimanka la yiraahdo al-ghullaat fi tabdiic qolayaguna ghullaadahu xaq jira oo yani xadka dhaafa laakiin xadgudubkoodu wuxuu ku jira iyaga bidcaysiinta dad aan mudnayn
masaa'il lagu tabdiiciyo kaga aragti bedelan masaa'il ijtihaadkeedu saa'iq yahay ama ta'wiil ku jiro ama bayna culamaa'i sunna mukhtalaf ah ayay iyagu dacadadu waxay tahay inay tabdiiciyaan oo yidhaahdaan hebel waa bidci hebel ka carar hebel u carar inta badanna waxay isticmaalaan qawaaciddii qiimaha badnayd ee la dhihi jiray aljarx watacdiil cilmiga yani xadiidka caanka ku ah ee ummaddan khasiisadeeda ah qawaaciddaasay si xun u isticmaalaan wixii iyaga fi'adooda iyo kooxdooda aan ahayn oo mafaahiimtoodaas aan ku jirin iyaguna waa ka digaan waana tabdiiciyaan waa xisbiyo dayiqa waa xisbiya cidhiidhi ah dhowrka wiilee kugu xidhana midba meel joogo iyo dhowrka wadaada isku fahamkee maalmaha isla socda waxaan ahayn oo dhan way ka digayaan waxay ka carara haddaba marka qaarkood dadkay ka digayaan sunnadana waa uga aqoon badan yihiin qaar badani ku dhaqankeedana waa kaga fiican yihiin laakiin maadaama aadan ila soconin oo masaa'il mucayana aadan ila mafhuum ahayn oodan ila faham ahayn waa inaan kaa diga waay mubtadic baad waxaa cajiib ah inta badan arrinta noocaas oo kale ah marka la isticmaalayo waxaa lagu isticmaalayaa taxta shacaar as-salafiyya wa muxaarabat al-xisbiyya xisbiyadaa lala dagaalamayaa magac salafiyaa la xambaarsan yahay xisbiye ka sii cidhiidhisan midii lala dagaalamayana waa lagu jiraa wadaad halkan joogay mid xaggaa joogay dhalinyaro waa la iska warhayaa iyagaasaa wala isu haya wixii iyaga ka baxsanna noocu doonay ha noqdee waxaa weeye waa xugun baa la saaraya marka waxaa la yidhahdaa waa adyaqu lxisbiyaat waa tacasubka ugu fara badan iyo weliba intaasoo dheeroo taskiyatu nafs in la istaskiyeeyo oo la yidhahda annaga unbaa salafiyiin ah sida qolo aan meeshan waa dhoweed la fadhiistoo kale waa koox yar tiradooda gacmaha yani waa wax la tirin kara waa magaalada aad aragteen Nairobi waxay yidhaahdeen annaga unbaa salafiyiin war ummadan kale iyo culimadan iyo shacabkan iyo dadweynahan ma sheekh annaga unbaa salafiyiin ka meesha marka waa wax sidaas oo kale qolyahaasina inta badan dhalinyarada way wareeriyaan waxay xusuusinaysaa hadda goor baa waxaan dhageystay cajal wadaad Soomaaliyeed baa duubay wadaadka Ingiriisku jooga dhalinyaro mar dhow soo islaamtay oo aan Soomaali ahayn ayaa Canada su'aalo ka soo weydiinay telefoon baa tabcan lagu weydiinay markaas waxay weydiin Soomaali ma wadada cadaan oo dad kale soo islaamay laakiin fikirka la galiyay markaas waxay leeyihiin sheekh Ingiriis bay ku weydiinayaan sheekh waxaan ku weydiinaynaa culimada Soomaaliyeed iyo salafiyiinka oo cilmiga ka qaadana dhowr wadaado midna waqooyi jooga midna koonfur jooga midna meel uu sheegay hebel ka qaata xagee joogaan ma taqaan Canada jooga markaasay su'aal weydiin waxay yiraahdeen sheekh Shariif ka war Shariif Abdunuur markaasuu wuxuu yidhi kaasi xisbiyadu taageeraaye muxuu ahaay waxba ka qaadanina alla yaabay nigaasi markuu ugu yaryahay waa nin 70 jir ah waxa aad iga yaabay wiilashan yararkee soo islaamay ee wadaad Soomaaliyeed ba garanayn ee afka loo galiyay ee Canada jooga meesha ay joogaan inuu yiraahdo war wax barto oo culimada idin la joogta ka faa'iideysto oo qaabka wax u barto oo quraanka ka bilaabo oo bal horta inaad wax fahantaan isku daya maslaxadoodii halkaas ay markaas wuxuu u kala tasniifinayaa culimada Soomaaliyeed uu leeyahay hebel la ka taga hebel la u taga barnaamijka noocaas oo kale marka waa barnaamij runtii midka labaad ee dhalinyarada wareeriyo waxaan leeyahay dhalinyarada su'aasha qaybteeda hore wax barta nin alla ninkaad ka faa'iideysan kartaan oo manhajkaas guud aan ka baxsanayna wax ka barta khaanad mucayanana ayaan la idin gashan wadaad intuu khaanad mucayana ku gashado hebel la ka carar hebel la ku carar inuu ku yiraahdo
ka yeelin wax fahan oo cilmiga qaado laana markuu isagu jeebka ku gashado oo meel kugu ogaado oo hebelna wala si hebelna ku xidhan hebelna jeclow hebelna nac hebelna ka carar bimaana wax way aniga maskaxdayda ku shaqeeyo waa waxaan la aqbali karin waa hadaad wax yaraan idin diro waa akhrin lahaa hadalka sheekha laakiin xogaa waqtigan diidanahay in ugu dheeraado الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله أيا قليها النوع عاسى وحلقة ويديي ولي بمقع السلفية ده يعني حنبارسن حزبية عريدة أنا أو استعمالي ضدك أيا خلاف سنة مسائل اجتهادية كو خلاف سنة تبديعني كانت دقيقة قليها سوكها الله إني منهج كودو خلدين هاي طريقي السلف كان أي خلاف سيهين ayuu ka hadlay hadal aad u qiimo badan buu halka ku qoray u laabta hadad rabtaan wuxuu ku qoray kitaabkiisa la yiraahdo liqa'atul bab al maftuh al-liqa'u as-sabi' wal 50 liqaaga konton iyo toddobaad su'aasha numberkeedu waxa weeyaan 1322 waa akhrin lahayo naska sheekha laakiin waa waqtigan ii saamaxay marka qoliyahaasi iyo qoliyaha takfiiriyiinta ee dadka iyagana waxaan iyaga ahayn diinta ka saarayo laynay labada qoloba dariiqa waa garab marsan inta badan dhalinyarada waxa wareeriya waa labada qoloba su'aasha qaybteeda koobaad waa qaybtaas qaybta labaad waxa waa shatriga labaad ee jamaacadka dacwiga ee dacwada ku dhex jira ma la tabdiicin kara maxay sayi jawaabteedu waxa weeye hal darajo ma wada hal xugumna lama wada siin karo qaarbood qaarbaa qaarka kale sunnada uga dhow qaarbaa usuulu ahli bid'ah yani manahijtooda ay kamid tahay qaarbaa inta ka sokeeyay waxay u baahan tahay marka manhajkooda in la fiiriyo in la isugu yimaado amal oo la iskaashado oo nidaam la sameeyo amal dacwi ah xaraan ma ah way banaanta meelaha qaarkoodna waajib bay noqon laakiin kooxdani nidaam kale ee iskaashanaysa ee dacwada wadaaya manhajkoodu muxuu yahay waa inuu yahay manhajkii usuushii ahlus sunnah kutubtooda ku taalay qodobka labaad weeyaane hadday badan yihiin waa inay midoobaan oo qaybsanaantan ay meesha ka saaraan qodobka saddexaad weeye waa in iskaashiga iyaga ka dhaxeeya ayna ku salaynin mas'alatul walaa wal baraa jacaylka iyo nacaybku waa inuu ku salaysan yahay meeshii shariicadu ku salaysay iimaanka iyo taqwada iyo taacada iyo waa inuu ku salaysan yahay ee aadan ku salaynin kooxdaadan aad iskaashanaysaan waa inaadan ku salaynin tacassubka waa in meesha laga saaro tacassubku ama sheekhu tacassub ama koox dacwi u tacassub ama qabiil u tacassub ama dal u tacassub ama dan u tacassub tacassub meeshu galaba waa mamquud shariicadu waa diiday marka hadii arrimahaasi meesha laga saaro amalka in la isugu yimaado la tandiimsado la isku yaani wax weey la isku kaashado dhib male wax mushkila amale laakiin culimadu waxay ku talinayaan tacaddudka iyo qaybsanaantoodana waa la diiday mas'alada tacassubkana waa la diiday in haddii nidaam islaamiya meesha ka dhisay ama dawladii ka dhisan tahayna dad ka horjeedo oo ku kacsan inaysan ahayn oo masaalixda wax ka qabanaya inay yihiin dawaabid noocaas oo kale culimadu u dhigayaan si wad soo wado mas'aladu waa mas'ala khilaafiya bayna culamaa sunnah oo maanta jooga mas'ala ijtihaadiya waa cidii kugu khilaafto oo jamaacaadkaasi radiso dhamaantood israacisana cid uu kaga daydu leeyahay cidii wax ka soo reebto oo asal ahaanteeda banayso oo dawaabid u dejisana cid uu kaga daydu leeyahay mas'aladu waa mas'ala ijtihaadiya ijtihaadkeeduna waa saa'iq sideeda in lagu daayay ku fiican tahay wallahu a'lam jazakallahu khairan su'aasheena 352 wuxuu saa'ilkan leeyahay assalaamu alaykum waxaan rabay inaan ogaado ahkaamta uu leeyahay qof ka xajinaya ama xajka loo yaqaan xajul badalka xajul badalka waxaan u fahmay ruux ka xajinaya
haddaad ruux ka xajinayso keliya xajka ruuxa isaga lafihiisa ka xajinaya oo isagu xajinaya iyo ruuxa ruux kale ka xajinaya acmaashu waa isku mid keliya waxay ku kala bedelan yihiin markaad xidhanayso oo aad xajka umrada aad xidhanayso cid kalena aad ka xajinayso ama ka umraynayso markaad xidhanayso waa inaad u niyooto ciddii aad ka xajinayso ama ka umraynayso oo aad tiraahdo markaad ku dhawaaqayso muxuu ahaay xidhashada waa inaad tiraahdo labbayka can fulaan labbayka allahumma hajjan can muhammad oo kale can faarax can abi can jaddi can maryam can faatima waka waa markaad xidhanayso labbayka can fulaan niyadana waa inaad u niyooto inaad isaga ka xajinayso halkaas waa qodobka labaad waxa weeye acmaasha markaad gudanayso xajkii umradeed ku dhex jirto waa inaad u ducayso adiguna waa ducaysan karta keligii meehe marmarna adigu ducayso marna isaga u ducee intaa waxaan ahayn acmaashu waa acmaashi xarmashada marka laga tago dawaafkii sacyigii acmaashii xajka intii dadku sameynayay baad sameynaysa laakiin inta farqigu waa un inta wallahu a'lam jazaaka allahu khayran su'aasheena 353 wuxuu leeyahay saa'ilkan waxaan ku daba tukaday imaam qunuuda salaada subax baan ku daba tukadaa anigana waxaan aaminsanahay qunuudka salaada subax lagu gaariyay inuu yahay bidco sidaa darteed aamin ma dhaho gacmahana ma taago wax dhib ah miyaa soo gaariya salaadayda masalada ku saabsan qunuudka salaada fajrka waxa uma masala khilaafiya oo culimadii salafka ridwaanullaahi calayhim isku khilaafsanayeen waxa qabay salaada subax in la qunuudo oo aan laga tagin qunuudka salaada subax al-imam shaafi'i calayhi rahmatullah wuxuu u daliishaday xadiis daciif حديثك وليه صحابيكم ما زال يقنط في الفجر حتى فارق الدنيا نبي صلاة الفجر إنه قنوض كمزول ومدين إلى أدونك الضعفي حديثك ضعيف سنة كيسة وحا كتن لي أبو جعفر الرازي وصدوق سيء الحفظ مصقنا حديثك لكن مسألة ومسألة dabeecaddeedu ay tahay markii la isku khilaafkeedu u saa'iqiya masaa'isha noocaas oo kale madaahibta fiqiga u dhaxayn jirta culimadii madaahibta fiqiga dhextaale isku khilaafsanayeenna imaamkaaga ku tujinaya hadduu kugu khilaafsan yahay ama aad ku khilaafsanta waad ku raaci ka goosan maysi salaada kuna khilaafi maysi waad ku raacaysaa حتى مسألة أدوق قبة إنيسان صحصنين صوما لكن ما دام مسألة خلافية وفقه هذه أود حيث خلاف كذو أما حديث ضعيف يكون صلى الله أما ما هي فهم حديث النص على اسكو خلافي مسألة نوع سكر الضبع عدد وحتى أئمة والورعة هي أئمة والورعة سيدا وحدها هي دادو بهنتهين أئمة قبته إن صلاة فجرك قنوت كذا وصن صحسنين أيا قبط إن إمامك الورع ابن القيم عليه رحمة الله كتاب زاد المعاد مسألة وقصة قاضي وحاسونا كهالله الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله كتاب كيس شرح الأربعين كمركو شرح أساسا في ليه يعني أنا ذكر كآخر أسونا وسوق هذا وحليه هي إمامك ولا الراعي ولا لا قنودي إن سيداتنا وحا كتوسي مسائش النوع عاصف سلف كساسي ولا رقم جيرين ويسعنا فيها ما وسعه وحي سلف كواسع نقضيبا أننا نواسع مسائشي يجو اسكو خلاف سنة اسكو راعي جيرين أو ديبك تاغنين أننا ديبك كعين مينا واسكو راعينا مسائشي أين خلاف إن لقلي أو قولان جيرين ما أو قولان إن خلاف لقلي هذا هو منهج السلف هذا هو منهج السلف sidaas daraaddeed dib male
kuwa kale oo kaba sii daran baaba jiri kara taa waxa la isla ogol yahay salaadu qunuud haddaadan qunuudinba inaysan burayn waa la isla ogol yahay laakiin kuwa ka daran baa jira haddii nin shaafici ah adigoo xambali ah ama qababa hilibka geelu inuu weysada jabiyo ayaa nin shaafici oo qaba inuusan hilibku geelu weysada jabinin ayaa intuu agtaada hilib ku cunay hilib geel buu ka dhirgay kadibna salaadii buu ku geliyay waa imaam mana weysaysanin maxaad samaynay adiga maxaa ictiqaadsan tahay hilibka geelu inuu weysada jabiyo soo maaha ninkan waxaad leedahay weysadii waa ka jabtay isaguna wuxuu qabaa weysadii ma jabin salaadii buu ku geliyay ma ka goosane ma la tuko mid baaba qaba dumarka haddii la taabto weysadu waa jabaysa masaahishii la isku khilaafsanaa waa ilaa saxaabadii isku khilaafsanaa